السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا سحبتي إذا شرفتي قيمة هي غاية أبدا. سودو هذا. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسحبتي إذا شرفتي قيمة هي غاية أبدا. سودو هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا سحبتي إذا شرفتي قيمة هي غاية أبدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعبتي إذا شرفتي قيمة غاية أبدا. وللكين مسكين عاوي غبر تمرة مش طيالة. سود وهذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عطك أوكي مية عطك أصحابي عطك أوكي مية هي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسن علي كورية صاحب كي سدو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آذن فوسيو دمانتين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سدو هذا جونيور سدو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولكن مسكين عاوز غبرتين برامج الطيارة ميلو بالدنيا على ذا أتك جوكتين. سدو هذا أصحابي سدو هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سدو هذا ولكن مسكين عاوي هاني هيا فوضى مركل قبل أبتك المدو ضد شخصيات أو إجدارك الريح أيان أيان رواعينا إن لو ده قدو إلى إرادو دول دوح بدن يدل قادتي دول دوح بدن يجود كوب بحسي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آذن شيخ علي محمد أن ليبان محي الدين موسى محمد دمانتين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يشرف الدنيا أغرب من أول بعد جبتين هذا دقو عسبتين وحين كأسنا يا إنا فيديو يشير قريسين دو إلى إرادو أتكوا أوكي وما سنتي محمد تانكيو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا دنيا على ذا من والبعض كجوكتين. سودو هذا ليلى وكوجي ذا عبد الناصر. عليكم السلام صمدور محي الدين دمانتين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودو هذا دنيا على ذا من والبعض كجوكتين هذا دقو عصبتاي يوتيوب كسبسكرايب صار كمبرالك فرلاك نصار. سودو هذا een waxaan rabaa laba arimood inaan ka hadlo een oo ah dad shakhsiyaada oo Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Maxamed Siyaad Barre qabiil ahaan u aynaya een iyadana aan rabo inaan wax badan aan ka taabto duu Ilaahay raado waxyaabihii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo qabtay dalkan iyo meesha uu gaarsiiyay. Soo dhawaada asxaabi codku waa okay ama santay ليلة وما سنتاي ليلة خليفة وما سنتاي. سود واد أصحابي وما سنتاي إن وحن ربا إن إدو البو إدا وانا سو مير والباء جوكتين وحن كأسان يا فيدو إنا شير قريسين كنكشن برب لما دو جرر إني كا إيشيك دونا دو إلا إراد. سود واد إن قل مدوك وحيا باها كسو عضو وحواي داد شخصي هذا عيار ربا إن أيسن قل مدوك دول نمك كتلان وقتك دولد دا إيه هرتينا إن فوض إيوكو ربا إني كل ما يان أيان ربا إن أنا إذا واحد بدن كتها تبت الدو إلى هرادو قل مذك ما يشد ربا تذي كجبت وعاصمة دي قل مذك هن ربا دو إنها يداونية شعب وينها يداونية دمانتين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. منيش أيوب دمانتي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عنك أصنية سلام تدك أنا كغاضب برامج كان جود قلنا دو إلى هرادو وقت يقعون هاي أويس وأنا سكسر قبل قبل دونا صدق دقة قبل كم جير دونه وأنا كل سنة قف كي وعصب يوتيوب كم أشكر وسارين سبسكرايب سارة قمر لك فر لك نصار سياد هو من نقطة أصحاب تنوحين هذا هو ما دعيني ضد كي يوتيوب كسبسكرايب كساري حتى قارن وقين ساريين هذا إنك ما دعيني دمانتين مرول بقى جوكتين الله يشرف الدنيا أغرب أكتر الشرف أيك الليدين أما سنت أيوب سود هذا حرب أمريكا قل مذك دولد الجودي كبيس محمد سياد بر الله ونحرسته أنا جا وأدعى محمد سياد بر صوته تاريخ لي سمرك اللي قش كي وربعنا إن كجا يدو إلى هرادو إيه سجنا دبان كذي دونا دو إلى هرا برا مش كنا نوعيني هيا دو إلى هرا دو وقت ينسى معه وأخذرنا لكن وإن كأسنا أنا في ذوق الشير كريسين دو إلى هرادو وكم ديدا إجوا جن عيسى وكوجا دا برلين وكوجا دا ولا شيء معنت قل مذوق مدعوينها إيه رئيس الوزراء هالجوارين كوجارين إني قل مذوق مدعوين اللوردس بل وركي ديس فرينت اندرا يو عنان اي دير جلين بل وركي ديس جل مدوك شخصيات وما حيرنان دونت
قل مدوك الشخصيات وما حير ناندونت دلني وما حير ناندونت رئيس الوزراء دلوقات بدن السمي وزير كأمني دلوقات بدن السمي وزير كريمي وجود دلوقات بدن السمي مدعمين دلوقات السمي وقال وزير دلوقات السمين شعب قل مدوك دلوقات السمين لكن دلوقات كوي كصدرين شخصيات معارضة شخصيات أنا الربين الدولة اللغافينية شخصيات ضد بذك الرياحية وحان رواه هل كان إنان مانت عنان مانت من إيجي ميلا قصر مالي محي يالي قفق والالكا مركا أو كوسو هيدو أو عدرالي قرين قادتو دخن دخن أيا قدالك هناك قفق الدخن كا أيا قدالك هناك دولة الجهود يكو بحيس أهل السنة اللي يشير شيخ شاكر اللي يشير شيخ محمود اللي يشير إن بلايك اللي خوص لغا أبابلو وما داير وكو جيدا وما سنتا ولالك معاني عبد الناصر هذا كان سيدو كري دمانتين سودو هذا وحان ربا مركا ودادا هوس لغا سور ريحيا وراقضا اللقورية مامو الكلا لديسايا قد دور شالا سمينيا محايدا شو مانتا مركا قد دي دور شدا ايلا مغا عبالو شيقي محايدا شو قبي اها انتو بقارك انتو اقوبنا وايس عزيلين انتو اقوبنا وايس عزيلين وحاكم ذا محمد احمد مالين اوها قدوم يكو عيان كي بارلمان كي هوري وحاكم ذا وزير كي وزير كي هوري او غافتي دينت ايا كم ذا وحاكم ذا محلهي وزير كي عريمه قده وحاكم ذا ضد بدن وانا سوكو بكر او لغو داري ورغده فيريا انا قد دنت ايذا دنت انا ليها ايان ضد امك عابنا محاية دشي ويدي ذا ضدك وعير هذا المية ما اقبلنا قد قاسنا كمجلو صباحا وجرنا وحيت هاي دولة مرة من إيران خلاف دم كفرنا مرة من إيران ماشى اللي بعد كفر الكفرنا أذير ضد كأنو سمر ريف دجن وحي أباهين عاصمة إنجلستان شخص دلية ما مدل ما ما هكنس أنت وأجن هاي دم جديد ضبط كريه حسا أدرى ما عم شكورة ضبط كريه هاي والأجية والأجية وحان وحدة كخرسون مالي لكن دولة دو الشعب كقلب دلقات كأكد ما أنا هذكر وأجو أمي وها إري رئيس الوزراء مدح وينه هم قعابو عيد بني آدم ودورش الله قرابة ما جبت عيد بني آدم ودورش الله قرابة ما جبت هذا الشعب كجل مذك إنه سمرب دكان وحي ويا نبض إبروق ما قال ده ويدس مسا ما قال ده إنه سمرب ويدس مسا ده كي جريها إبر كذا هذا الجري هو أدستن هتلاقي ده والله بس نبض إبروق كوسي ساعته من شخصيا أدنت يسي ما دكان كذا لا مشاكل على ليه ما أنا والله شاكر أورقت صو صار شاكر شاتي إذا لا استعماري هذا رم عانه وضدك هلا قد داي قل مدوك هلا قد داي دبعت هذا هذا رضلك دبعت هذا هلا قد داي هذا أنا أقول رئ على هذا كسر جذا رتب كل شيء رئ على هذا كسر جذا رئ على هذا دولة ده هل كاسي كويسي ويا أقلات من عينا مركوين ويا أقلات مركي لور عاصم دي هذا رم ضدك قل مدوك ده كان موضوع هذا كان هذا رني شخصي أو نص مرفق لي موضوع هذا كان قل مدوك إني وحرنات هذا رم عن وش جاء ضدك ديجان كاس ديجان يطلع نص مرفق وانا اسكت قبطان شاكر إيه واحد لمدة هديك العاصمة ده ملك الأورا من الله حيرنا يا قادر قادر واحد لو رقم دتكي وريا دتكي لو سمرت دكوا بروا خستين ورقفكي جنگ الله وادستي قفكي قري الله وادستي قري ولا كريستي دتكي ما أنت بروا خي أخش على نبض أي هستان وحير رادني عاصمة إني كريتان أو ماشى إني قط مال مارول قرانكي ولا وينيني قرانكي وينيني على قولي صوت قدرها تكتي أدر ماشى دتكو أيها من يان ينين دللي وقت يسي الله من أو أي دبلك الرعايان دم الجديد يا درحمة عم شكر أنا رتكو شقي أنا رشيق شاكر ودبلك على الرعاية معني محمود وكبحي وكفر ديستي وايس ديبي نكو وكيشان الدولة دولة شقينية نكي أو شر على محمود وكيش دولة دولة شقينية هذا ريال وين بريه في ذوق الشعر قري هذا رم معلوم والبكم جرنه قل مذوق أوراق الله قصة صارية شيخ شاكر هذا شيخ شاكر ضد كا إن عيركا كبدن هذا مركا رد كوشن ضد كا نوص مريب يدي عن ناس دقن عيركا كبدن شخصي لو ما حيرناني أنا رد كوشي هذا الشخصي أي دم جيد هوسكر يعز أو ده ما عم شكر هوسكر يعي لو حيرنان مايو هذا راني رنتا وشيء ضد كا دي عن ناس دقن هذا شاكر لسك كبدن هذا عصام دملك على الجيني أدر دلها دتكو دجانه ده الاستمرار كارت كوشن على هذا ما أنت عاصمة إسكندافة وحي وحي منطقة إلا جي مجال هذا مقدش عاصمة درك إلا جري منطقة هذا رونتا مركي لشيء رونتا مركي لشيء جو وحن ماشى قصة على والله على هذا داتكتو نالك كوحرن والدوين كوحرن جكبون تيا إذا ماذا إليين على شو كحنوني هذا إذا لقينا هذا شاكر إسكندافة ويسين إذا لقينا لا حيرنان ما هذا لو سمرب لا حيرنان ما أيو أنا هذا كوشي
adeer dadku galmudug waxay rabaan inay hore u socdaan, waxay rabaan deegaanadooda inay dhistaan. Maalin walba shaakira warqad soo qoray, shaakira warqad soo qoray. Adeer waxaas waa been, anaa kuu sheegay waa been. Dabadaha laga riixaya dama jadiid odowaa iyo cabdiraxmaan cabdishakuur ku jira meesha, anaa hadda kuu sheegay meesha waa la qasayaa. Meeshaan dowladdii ajuud ku bixisay ciidankii maleeshiyaadka meeshaas degan ee alumsuma ay lahaayeen waa la wareejiyey, ciidamadii deegaanadaas degan waa la wareejiyey. Dowladda qalabay saraakiishooda waxbarasha loo diray, taliyihii ciidamada ahlu sunna xataa laga dhigay taliyihii ciidanka ee 21-aad. Adeerow macaan waa baashaan haddaa runta laga sheegin nagu kala wadiyo, nagu kala wadiyo. Adeer caasimadii in maalin walba dadkii laga baryo war, adeer dadka fiiri bal ilaahay in ku dhaari hadda madaxweynaha hadii la sii ka waran, bal hadda dadka dhuusama reeb degan caasimadaysa madaxweyne ma loogu daraya? Maya ma loogu daray? Waxba si waay. Adeer Sheikh Shaakir Yuusuf sharafta in ka qaadin anigu hadda inii sheegaya dadka dhuusama reeb degan bliis waxaan ka codsanay fidogaasina shirgeys. Adeer Sheikh Shaakir Sheikh Maxamuud suu noqdo noqo, macalin maxamuud waa iska tegey, macalin maxamuud waa iska tegey markuu meesha ku wareeyo nin wakiish ninkiina dowladdu la shaqeynaya. In maalin walba layiraha Sheikh Shaakir warqad soo saaray, Sheikh Shaakir warqad soo saaray, war Sheikh Shaakir warqad soo saaray. Maxay Sheikh Shaakir waxa uu rabo oo aysan dadka dhuusama reeb iyo deegaanadaas degan aysan rabin? Maxay adeer caasimadii waxay u baahan tahay wax walba inay dulqaadato. Caasimada dowladdu waxa ay sameyso ayay u baahan tahay, sababtoo ah rabitaanka Shaakir waxaa ka weyn caasimada ka weyn. Adeer ninkii gurigiisa maanta jajabsanaa maanta waa dhistay, ninkii gurigiisa ebera intuu ka guuru jinka degay gurigiisa in $400 uu kireysan yahay rag mas-uuliyiina degan. Adeer ninkii dabaq lahaa waa u shidan yahay maqaayadu dhistay. Adeer wadooyinka waa la dhisay, garoonkii dhuusama reeb diyaaradaha saas ugu degaya maalin walba. Dhuusama reeb laba bilood ka hor hal diyaarad ma tegi jirin, maantana 4 diyaaradoo maalin walba ka digtay. Shaqadii eelboorka waa la diyaariyey, laamiga waa la dhisayaa. Adeer yaalow waxaan ka codsanayaa inaad fiidiyogaas ii sheer garaysiin bliis. Maalin walba markuu jirano ii sheeg maxallaha Shaakira warqad soo saaray, Shaakira siyaasi yiri markuu jirano danta weyn ee galmudugaa ka weyn caasimada inuu u samro waay, caasimada inuu u dulqaato waay, caasimada inuu ka tanaasulo waay, caasimada inuu wax walba u sameeyo waay, caasimada ka weyn. Adeer hooyadii maanta jiinga deganayd ee shaaha ee uu ku baari jiray maanta intaas qoors kore soo dhigatay, qoors kore soo dhigatay. Meesha waa caasimad, waxaa la rabaa in barwaaqadeeda ay karto, waxaa la rabaa habarta looska gaday inay lacageysataa la rabaa. Adeer caasimada lama helo, caasimada lama helo. Sheikh Shaakir oo odowaa iyo cabdiraxmaan cabdishakuur ay dabada ka riixayaan amaanan wal barqad soo saaray oo leeyahay guddi doorashaan shir soo foodo maa marka Shaakir marka wuxuu rabaa in caasimada laga tago, intaas rabtaa miya? In caasimada laga wada tagaa la rabaa? Adeer dadaan haysan maanta caasimad, dadaan haysan, dadaa deegaanadoodii eber yihiin. Bal warkayga si fiican u dhageyso. Adeer dadka deegaanadaas degan waxay u baahan yihiin nabad iyo barwaaq u baahan yihiin. Dhalinyaradan shaqada wada helay, dhalinyaradan hadda ka shaqeynaya hoteelada, dhalinyaradan hadda ciidanka wada qoranaya, dhalinyaradan eelboorka shaqo keliya, mihin lahayn mihin leyn, waxay ku helaan caasimada oo ilaahay ka dhigay dhuusama reeb. Bal warkayga si fiican u dhageyso, bal si fiican warkayga u dhageyso. Dowladdii oo intaasoo sano juhdi ku bixisay oo ra-iisul wasaarihii juhdi ku bixiyay ilaa hadda dowladdu wax go-aan ma gaarin. Maalin walba waxaa leeyahay ahlu sunna santri, ahlu sunna maaha been waay, ahlu sunna maahana kuu sheegay waa been, waa shaqsiyan Shaakir keliya. Macalin maxamuud waa iska tegey, saraakiisha iyo ciidanka tababara loo qaaday, ciidamadii waa la qalabeeyey oo qaar baladweyne la geeyay dhinaca xaggaasa loo diray. Adeer waa hal shaqsi waay. Waxaan rabaa in halkan fariin ugu diro odayaasha, culimaa udiinka, dhalinyarada reeg dhuusama reeb ee kasoo jeeda, iska qabta Shaakir. Maalina maalma ahayna laga sheekeyn doonaaye oo caasimadii laysweydiin doonaaye, Shaakir iska qabta. Anugu intaasaa in leeg. Adeer dadaa deegaanadooda Al-Shabaab haystaan, markaasay caasimadii inala joogaan, dadaa Al-Shabaab deegaanadoodii joogaan. Adeer runta markaan kuu sheego murusada iyo dudubley dhuusama reeb joogaan, runta markaan kuu sheego waay. Adeer anigu bahasha maba la gambanayo. Dadkii deegaanadaas Al-Shabaaba haysta, adeer nimcadu ilaahay ku siiyay hadaada ka faa'iidaysan doqonaa tahay. Iskaga tag meesha. Maalin walba Shaakira warqad soo saaray, Shaakira maalin guddi cusub magacaabay. Adeer maalin walba dowladdii waxay u socon la'daay waa Shaakir. Adeer odowaana dowladda Maurice Thacker, cabdiraxmaan cabdishakuurna dowladda Maurice Thacker. Anaa kuu sheegay Maurice Thacker dowladda waa soconaysa, waa dhisaya, waraa waa la magacaabi karaa madaxweyne oo lagu dhawaaqi karaa dowladda hadda warqadii soo saarto, yaa diidi kara dowladda awood kule goboladaas, yaa diidi kara? Wallaahi oo billaahi oo tallaahu Shaakir maanta helayn 10 wiil u dagaalanta. Anaa hadda runta kuu sheegay
dowladda dad iska jilicsana dowladda dad iska jilicsana oo dulqaadkii ka batay oo dulqaadkii ka batay bal warkayga dhegayso bal warkayga dhegayso war adeeryaalow war adeeryaalow fariin halkan ka faraya dadka baraha bulshada ka hadlayana waad arkayseen reer dhuunsa mareen fariinan faraya aasimadan ilaahay ini siiyey maanta ha ku shukriya iska qabta shaakir dadka inii diidan iska qabta adeer nimcada haysatiina ini ka weyn haddii siira layn ka dhigo siiru hal wasiir haddaa layn siin xataa maanta waxaad haysatiin caasimadii haysatiin caasimadii ayni shaqaynaysa meel walba layn dhisaya iskuulaa layn dhisaya caasimada iyo deegaan isku mid maaha cid walbana way ogtay caasimada iyo deegaan isku mid maaha adeer cadaado iyaka ool markooda dadkeeda dhisteen markii dowladda la geeyey say noqoto waa aragteen dabaq 9 biyaana dabaq 10 biyaana ka dhisan maxay ku heshay inta yareed oo ahlu sunna ay goodisanayd ku heshay haddii hadda la geeyo Washington ay noqonay war cadaado wada aanan le nalka shidneen wallahi oo billahi tallaahi ma jirto anaad ku dhaarnay wada aan laami ka dhisnayn ilaa hadda ma jirto oo nalna ka dhisnayn adeer caasimada nimcadeeda iyo barwaaqadeeda ayaa lagu ciyaarin adeer waa u sheegaya anagu reer dhalinyaradii galmudug aanahay caasimadaan ku qanacsannahay caasimadaa rabnaa inaan tagno caasimadaa rabnaa inaan ka shaqayno laakiin yaa lagu ciyaarin caasimada caasimada yaa lagu ciyaarin sheekh shaakir waxaan leeyahay kadaa dadka galmudug ama dadka dhuunsa mareeb abrajuunatiga haystaan ha ku ciyaarin ani waa iga talo maraa marahayna laisweydiin doona maraa marahayna laisweydiin doona wallaahi oo billaahi oo tala adoo ka jilicsan caasimadiina waa laga qaadayaa tilaabo aad soo kordhin kartidna ma jirto deegaan kale caasimada laga dhigayaa dowladdaana intaas xuug ku haysanaysa wax aad ka soo kordhin kartid iyo waxaad bedeli kartid male laakiin anigu weli waxaan u danaynaya waa dad galmudug anigu waxaan u danaynaya waa galmudug dadka dhuunsa mareeb waa u danaynaya hooyooyinkaas maanta nimcada ilaahay siiyey ee intaas ku haminayay inay caasimadan weli caasimadii ahaan jirtay aan weli la imaan dowladdiina ay ka shaqayso in caasimadii la dhiso oo fiir ganacsataa tagtay waxaa tegay waxaa qadaraa tagtay meelihii dhan waa la dhisayaa hadda waa aragtay xaruntii ay ku shaqaynaysay ee caasimadii dhismaa ka socda meel walba dhismaa laga wada bilaabay adeeryaalo dadkaa laga daayo war adeeryaalo fiidiyogan u geeyay ininkaa idaawanaya shaakir fiidiyogan u sheekaree waa u nasteexeena adeer abrajunity reer dhuunsa mareeb haystaan hooga ciyaarin abrajunity reer dhuunsa mareeb haystaan hooga ciyaarin maxamed cabdullaahi farmaajo yiraahda caasimadu waa cadaadu aa ku filan wax laga bedeli karana ma jirto ha uga ciyaarin dadkan caasimadooda u daa caasimada ha qashaqasha korureeg dhalinyaradan deegaanadan deganoo dowladnimada arag dowladnimo haylaan dhalinyaradan ciidan ha qortaan dhalinyaradan jaamacadaha loo dhiso dhalinyaradan iskuullada ha loo dhiso dhalinyaradan garoomada ha loo dhiso dhuunsa mareebe korureeg qaar allah ku siiyey waa ku ducayna walaal waa ku nasteexeyna danta dadka gadaalkaa riixaya baholay kugu wadaan ka horreeg dowladdu waa dulqaadatay waa dulqaadatay waa dulqaadatay waa dulqaadatay ka horureeg bliis waxaana ka codsanayaa fiidiyogaas u sheergare sheekh shaakir su u arka u sheergare dhalinyarada galmudugaana maanta waxaan sugayn madaxweyne maanta waxaan sugayn baarlamaanka liso maanta waxaan sugayn madaxweynihiu tago maanta waxaan sugayn lacag badan inay meesha ka bilaabato maanta waxaan sugayn inay barwaaqo badan tagto maanta waxaan sugayn dhuunsa mareeb inay la yihaahdo diyaarado badanaa ka tegi dhuunsa mareeb waa jaam dhaaftay dhuunsa mareeb garoon kalaa loo dhisaya garoonkii jaam uu noqday garoonkii dhuunsa mareeb waa buuxsamay diyaaradihii weli waa garoon kale in la gaarsiiyo oo garoon kale la gaarsiiyo waa meeshaan sugayo laakiin maanta ma waxaan sugaya in la yihaahdo guddi cusub iyo khilaaf hor leh ayaa dhuunsa mareeb ka bilaabay ma sugayo dadka qurba joogta oo aniga aan kamid ah waxaan rajaynaa inaan tagno dhuunsa mareeb inaan dhuunsa mareeb dhalinyaradii dhiirigelino dhalinyaradii sportska qalab gaarsiino dhalinyaradii waxbarashada qalab gaarsiino inay deegaanadooda dhistaan waa waxaan ku aaminay maanu wa xildhibaan maana madaxweynaana maahi bal warkayga dhigayso waa waxaan ku aaminayo calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waxaan ku aaminay war dowladda kahorureega war dowladda kahorureega war dowladda luqaafada ka daaya war dadka dabada kaa riixaya kahorureega war biliis waa iga talo oo soo noqonaya sheekh shaakir waxaan rabaa marka war marxuumka maxaa ka rabtiin marxuumka maxaa ka rabtiin maxamed siyaad bare waa dowladdii keliya waa sida la ii sheegay waxaan ka codsanaya walaalayaal komidiga aniga daaya fiidiyoga sheergareeya 70 qofood ma dhaafisiin fiidiyoga sheergareeya si dadkan xuunka wax loo gaarsiiyo war anigu waxaan la imaanaya waa tayo waa tayo mataqaanin tayo wax wax galow anigu waxaan rabaa caasimadii dhuunsa mareeb waxaan rabaa
aaga u dhowo dhan inaan jingad ka waayo. Anigu reer dhuusa mareebaana galmudugaan ahay, waxaan rabaa caasimadaydii inaan tago, waxaan rabaa hal iskuul oo dhuusamareeb ku yaalla oo aan dhisanayn inaan arka ma rabo, waxaan rabaa inay qurbo joogta kaalin ka qaadato, waxaan rabaa saldhigyadii ciidanka in la dhiso, waxaan rabaa waddooyinkii dhuusamareeb in la dhiso. Anigu sidaasaan rabaa, laakiin ma rabo khilaaf. waxaan rabaa caasimadaydii inaan ku faanaan rabaa, waxaan rabaa anoo galmudug inaan caasimadaydii tagaan rabaa. Please videoga share gareeya, waa ina ka cusanaya. Haddaad ugu cusub tahayna youtube-ka meesha kaluu saarayin, maxamed nuur oo ku soo wici doona hadduu ilaah yiraahdo. anaa dhuusamareeb joogu yiri kaamerada kuuma dalbana maxamedow, kaamerada kuuma dalbana maxamed nuur, ka bax kusoo noqo. waxaan rabaa marka arrin kaloo muhiim in ay share garaysiin. war maxamed siyaad bare maxaa kribtin marxuunka, war maxaad baraha bulshada u dhigdhigaysiin, war maxaad u caynaysiin. waa kaa hooseeya, maalinta akhrana waa lagu weydiinaya, maalinta akhrana waa lagu weydiinaya. maxamed siyaad bare wuxuu ahaa ninka soomaaliya gaarsiiyey dowlad awood leh, waa sida la ii sheegay, waa sida aabbay iyo dad aqoonyahana iyo adeeraday iyo abtiyaashay dad iga waaweyn ee dowladdii maxamed siyaad bare joogay ka shaqeeyey iga shakeeyeen inay dowladdii maxamed siyaad bare ahayd dowladda afrika, bal warkay iga dhigayso dowladda afrika waa awoodda badan, dowladda afrika ugu dhaqaalaha badan, dowladda soomaaliya dhalinyaradeedii iskuulo friya dadkan hadda orordaya oo cararaya oo kamida maxamed cabdullaahi farmaajo oo keyrka kamida oo ay kamid yihiin muuse suudi iyo cabdiqayb diid iyo waxaan fiqi iyo waxaan orordayo dhan waa wixii ay waxbarashadii friiga ay ku barteen. bal warkayga dhegeyso, waxaa la yidhi qofka waxaan codsanayna fiidiyogaas sheer garaysiin, please kamar waa kuu jeeda walaashay macaanta, please fiidiyogaas kamid iga joojiye, fiidiyoga sheer garay, sheer garada ayaantan waa iga dayseen, fiidiyoga sheer garay 100 iyo 200 aa gaari jirteen, 100 lama gaarisiin. waxaan codsanayaa marka arrintaas aadi ii gubtay, arrintaas aadi ii gubtay. maxamed siyaad bare waa kaa hooseeya, allahu naxariisiisana firdoosan allah geeyey. bal warkayga si fiican dhegeyso, dalkeenna wuxuu gaarsiiyey magac inaan noqono africa leader, inaan noqono soomaaliya number one africa, dhaqaale, ciidan, awood, magac africa la marwan ahaan jirin. soomaaliya waxay ahaan jirtay african dhinaca kubadda, dhinaca tartanka waxay ahaan jirnay dad lamarada koowaad iyo lamarada labaad iyo ka gal. african cup nation nigeria iyo imaan jiray magaalada muqdisho waa lagu garaaci jiray. soomaaliya wuxuu gaarsiiyey meel adduunka lagu xusi karo. bal warkayga si fiican dhegeyso, ani ka codsanaya inaad fiidoga sheer garaysiin. marka waxaan ka codsanaya inaad fiidoga sheer garaysiin. waa maasantahay shukri, shukri waa ogahay yaa dad kulamida dadka kale. waxaan leeyahay fiidiyoga sheer garay, gruubyada ku sheer garay oo maantana ku celceliyay tobamar, markuu qofka sheer garay fiidiyoga dadka xataa gadaal ka soo gelayaan. maxamed siyaad bare allahu naxariisto, africa oo ethoobiya iyo kenya iyo eritrea nigeria waxaasoo dhan jooga oona ka magac weyneyn, ka magac dheerneyn, ka awood fiicneyn, ka dhaqaale fiicneyn, soomaaliya wax soo saarka la marwanay noqotay. bal firi, soomaaliya wax soo saarka la marwanay noqotay, awoodda la marwanay noqotay adduunka. african cup nation ama koobka kubadda cagta sida loo yaqaano lamber one ahaan jirin, koobka adduunka ka qayb geli jirin. maxamed siyaad baraa lamber kow ka ah. bal warkayga si fiican dhegeyso, dadku waxbaray, dadkii waxbarashada friiga u siiyey ayaa maanta baraha bulshada ku ceynaya. bal warkayga dhegeyso, anigu maxamed siyaad bare jaanis uma helin, ama santa kaafiso, anigu maxamed siyaad bare jaanis uma helin, allahu naxariisto, wallahi jaanis uma helin. waa jeclaan lahaa inaan dowladdiisa arko, laakiin aabbahay iyo hooyadii iyo adeeraday abtiyaashay iyo awuyaashii ajaanis u helay, iyakaana iga shekeeyey, iyo rag badan oo iga waaweyn oo saaxiibadayga oo hadda qaar ka mid a wasiiri yihiina iga shekeeyey, waxa uu ahaa soomaaliya waxay ahayd hadda ka horna inii sheegay kenya hadda ka hor gabar soomaaliyeed lagu dhirbaaxay dowladdii allahu naxariis maxamed siyaad bare. ninkii askarigaana waa la xiray, waa la xukumay, gabadhiina madaxweynaha kenya waqtigaas joogaa kaxeeyey, magdhowna waa la siiyey, raaligelinna waa la siiyey shacabkii soomaaliyeed iyo dowladdii. bal fiiri dulinimada, dulinimada maanta ay noo horseedayaan dadkii uu wax soo baray, dadkii jaaniskaas u helay. bal ilaahayn ku dhaariyay, bal ilaahayn ku dhaariyay oo maanta nin ka hooseeya qabiil ku ceynay. bal warkayga dhegeyso, maxamed siyaad bare
dalka xog ku qabsaday allah una xariisto raali hada maxamed siyaad bare dalka wuxuu ku qabsaday xog muxuu xoogii sameeyey inuu dalkii ka dhigo barwaaqo inuu afrika meesha ugu fiicneed gaarsiiyo warshadihii ugu afrika warshad wax soo saartaba wax soo saarta soomaaliya lamar one ahayd wallahina bini shiri sokorta waa soo saari jirin saliidda waa soo saari jirin baasada waa soo saari jirin jodariila waa soo saari jirin bal ilaahayn ku dhaari bal fiiri bal ilaahayn ku dhaari bal fiiri maanta soomaaliya iska dhaaf bri liin iyo moos iyo waxaas iska dhaafaday beeraheenna heerkii ugu fiicnaa soo saar aysii beeraha loo qaadi jiray bal ilaahayn ku dhaari bal ilaahayn ku dhaari dadka maanta waxaas soo bartay ee maanta aniga haddii dowladdan hadda nabadii nolol hadday waxbarasho i geyso oo la yidhaahdo ama iskuulla friiga intii la sameeya iskuulka friiga iska soo qoro oo iskoolka friiga aan wax ku barto oo dowladdu heer waxbarasho markaan aan dhammeyn waxbarashadaas jaamacad geyso jaamacada dhammey dalka dibaddiisa waxbarasho ii dirto maanta aan noqdo qof wasiira oo dalka iyo dalka u shaqeynaya waxaan uga mahad celinaya allahu naxariisa maxamed siyaad bare ama dowladdan markaan igeysi marka warkaan meeshaan ka wada dhegeyso dadku waxbari waay dadka caynaya oo baraha bulshada ku caynaya oo soo dhigaya oo wax ka sheegaya oo maanta oo dhan sawiradii soo dhigdhigaya oo caynaya oo dhahaya cadaabta allah kugu fogeeyey bal ilaahayn ku dhaari muxuu ka sameeyey maxamed siyaad bare iyakaa dilay maxamed siyaad bare iyakaa dilay iyakaa ceyriyey iyakaa riday iyakuna waxbaray anaa maxamed siyaad bare nama ridin waxna nama barin iyakaa naga ceyriyey maxay marka ku haystaan waa in loo aqli celiyo la yihahdo qofkan waa kaa hooseeyaay iska daa bal warkayga dhegeyso dharka waa soo saari jirin waa maasan tahay faaduma tank you marka waxaan ka codsanayaa videogaas horta sheergareeya haddaad igu cusub tahayna youtubeka meesha kalu saariyeen please youtubeka horta mar walba hilmaaminna subscribeka ii saar maxaa yeele ani muwaadin soomaaliyeed calankaas igu qiimeyn waxaan rabaa marka baryihii bulshadiiyaa la wareejinaya maxamed siyaad bar in la xuso u baahan yahay intaala loo dhiso u baahan yahay afrika in dib loo xasuusiyo u baahan yahay kenyatigan baddeen u baxsanaya in dib loo xasuusiyo u baahan yahay kankuga kankuudu dhashay jareertan wada urka badan in maanta maxamed siyaad bar la tuso wuxuu lagu dhahay ay waajib leeyihin maaha in la caayo maaha in baryihii bulshada la isticmaalo qofka mar hadduu dhinto waxaa waajibkaaga tiraa inaan tiraa allahu naxariisto wuxuu geystay isagii ilaahay isla xisaabtamay bal warkayga dhegeyso laakiin maxamed siyaad barre maanta heerkan aan taagannahay nin diiduha inay etoobiya adsabo uu tago waxaa ku kallifay waxay ahayd qadariyadda iyo qarannimada iyo soomaalinimada ahayd in kenya intay hadasho u yidhahdo gabdhaha inii soo diriya haddaa juqtiraayiin sharaftaas iyo magacaas xataa ma garan weysin aan ku xushmaysa bal ilaahayn ku dhaariye bal ilaahayn ku dhaariye bal waa kaasi aawey aawey iskuul friiya aawey dowladdaana hadda iskuulle iyo dib kale iyo dhismo iyo in iskuulle ay la soo wareegto oo iskuulladaas frii laga dhigo dowladdaana hadda raadinaysa bal ilaahayn ku dhaariye sagaashankii koodi ilaa intaan soo gaaray hal iskuul oo la dhisay oo nimankii dowladdii dunya ay dhiseen ay yidhaahdeen xataa lacagaan baxeenna hala dhiso ama dadka wax ku bartaan ma jirto bal ilaahayn ku dhaar waa dadka maxamed siyaad bare ku dhegan waa kuwii waxbarashada friiga uu soo siiyey waa kuwii dowladda u shaqeyn jiray waa kuwii dowladda lacagta ka qaadan jiray bal ilaahayn ku dhaariyey bal cunug xun oo yariisa oo caynaya keenabal anigu maxamed siyaad bare markaa caynaya waa inaan caddeyn u hayo waxaan ku caynaya maba aragba maxaan ku caya maba aragba ilaahayba mana kula siinbe maanta waa jeclaan lahaa inaan dowladdaa sharafta leh aan arko maxaa yeelay traffic leedyo diyaarado miigag soomaali airline adduunka maraakiib dagaal aan lahaan jirin sharafteennii iyo magaceennii ayay ku ciyaareen bal ilaahayn ku dhaari war maxaad ku haysatiin aniga waa ma haystee maxaad ku haysatiin maxaad ku haysatiin maxamed siyaad bare iyakaa riday iyakaa weeray bal ilaahayn ku dhaari bal hadda kuwii jajabshay bal fiiri kuwii jajabshay taaladii ani maa jabshad hadda anigaan in la hadlayay kuwa asaageego kalaa ee magaalada muqdisho ku dhashay ma taalay arkeen ma taale jijibshayn maba aqaanba ani meelay ku taala xawataaku waa maqli jirin wallaahi oo billaahi otolla hadda dhowa ogaada in meesha laga dhisay ku dooli jirto xawataaku madaxtooyada eergeeda lagu tilmaami jiray meela ku taala ma aqaan bal warkayga dhegeyso bal warkayga sifaa u dhegeyso dhagax tuur sidoo kale
sida abdullah xasan sidku wana loo sheeg meelu sid ka saaraa ma aqoon jir warkaygana si fiican u fahantaan kaaraba maxamed siyaad bare anaga maa nagala tashta anaga maa nala weydiiye maya bal ilaahayn ku dhaari bal fiiri taallooyinkee dib loo dhisa waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed tuso dadka xunxun oo jiran oo annaka raba inayna khaldaan oo qabiil dib noogu celiyaan taallooyinka la jijibshay hadda waxay ku leeyihin ka diyaarinayaan leeyihin lacagta lagu dhisa xagalee keene warba ilaahay in ku dhaariye qof bini aadan ama nin weyn ama qof bini aadan wax uu ku hadlamiya taallaa la dhisay wax walbaa lagu dhiso lacag gaalna siyaa lagu dhiso tii canshuurtii gobolka laga qaada lagu dhiso war waxa la dhisay horta maxay tahay war waxa la dhisay maxay tahay maaha taalo looma dhisin maxamed cabdullahi farmaajo kheyr looma dhisin oo ficnaaleed iyaka haddii loo dhisi lahaa waxaa la dhisay taallooyinkii hore way aniga lacag laga qaaday xataa lagu dhiso oo kusoo qaban doonaa ciise hadduu ilaah yidhahd marka waxaan rabaa bliis inaan fidoga sheergareysiin bliis waxaan rabaa inaan qof walba iraahdo war taallooyinkaana loo dhisi waxaan rabnaa inaan dowladda meesha shaarta lacag keena allah ku shafo bal ilaahayn ku dhaari caasimaddii maanta say tahay taallada qofka agmaraya waa istaaga sawiru ka qaadanaya dadka waa isku masuuriyaan micnaha waxay iita aniga waxay iga tahayba ilaahow muqdisho yaa ku geygalmita waa sugi lahayba inaan taallooyinka tagaan isku masuuriya waaba sugi lahay bal farxadda inanaanta aan ku fakeraya fiir waxay leeyihin lacagtii lagu dhisa xagalee keene waraadi maxaa kaa qusay alla soomaaliya soomaaliya ogaada soomaaliya waxay inii sheega inta xunxunyaysayna qaldin nimankii ku caasiyey macalinkoodii ha noqonina soomaaliyay soomaaliya ogaada nimankan waa niman dulliyiina waa niman dowladdii hore naga ridin waa niman aan dowladnimo nala rabin waa nimankii walilaahan ku dhaartay haddaan dowlad jaanus weyn leh oo maanta waxbarasho friya lay geyn leh oo jaamacad friya lay geyn leh oo dabadda laga qaadi lahaa maanta dowlad walba oo timaado waxaan dhihi lahaa war dowladda hala daayo maxaa yeele dowlad sidaanay wax u qabanay sidaanay sameyn aniga iyo heerkaasi gaarsiin aan leh day si ilmaha yeele dowladda wax ugu qabato laakiin nimankii maxamed siyaad bare uu friiga iskuullada u geeyey bal ilaahay ku dhaari waa nimankaan ku dhegin war fiqi iyo mahad salaadi cabdiraxmaan cabdishakuur iyo waxaa weydiisiin iyo muuse suudi iyo kuwaan hadda dowladda ku jiro xildhibaanada iyo sheekh shariif iyo cali sheekh waxaa weydiisiin waxa wax ku barateen xaggee keenteen yaa waxni baradhe bal weydii waa ku dhasheen miya waxbarashadii ku dhasheen miya waa saas oo malaynaano waxbarashadii ku dhasheen oo ku soo dhacday oo maadsan tahay ifka nolosha waxay tiri anaa dhisay taallada oo maadsan tahay allah ku sharf allah ku sharf bal ilaahayn ku dhaari videogaa sheergareya war waxa ay barteen xaggee ku soo barteen xaggee ka keeneen bal hala weydiiyo bal hala weydiiyo aniga hadda burburkii markuu dhaco aabahii iskuol free brivati xoog nagu geyn jiray marna waa tegi jiray marna waa ka dhuban jiray bal ilaahayn ku dhaari waxay heleen iskuol free oo gurigooda baabuur uga qaaday meesha waxbarashada geenaya ilaa form one ilaa form three waxay waxaas ku baranayeen dharka xataa dowladdaasiin jirta sida lay sheegay dharka xataa wallaahi dowladdaasiin jirtaan dharka iskuulka qofka dowladdaasiin jirta intii lasoo sameeyo oo ay shirkad soo sameyso maxaa laahay ay soo sameeyaan bahaladan kambaniyaashan waaweyn ee dowladdu elahayd intay soo sameeyaan iskuulaadka la geyn jiray qof walba iskuulkaa free u siin jiray dharka buwaagta free uleed wax ay gateen haba yaraata ma jirto qalinka ma gedan jira qalinka buugga iyo qalinka iyo wax dhan dowladdaas sii jirta guriga baabura ugu qaadi jira nimankii dowladdaas wax ku bartay ee ku barbaaray ee laga sheekeeyey war anigu maxamed siyaad bar ma arka maana joog ani haddaan joogaaba joogaaba ku dhihi lahaa war waxaad nala kaga sheekeeyey aad hesheen iyo abrajunitiga aad hesheen maanta waxay ahayd inaan nooga faa'iidaysiin anaga inaan nooga faa'iidaysiinayn waxbarashadii maxamed siyaad bare uu ini siiyey inaana nooga faa'iidaysiinayn bal ilaahayn ku dhaari xagee lagu arkay weligay ma aragbo iskuol free baabuur free dhar free buug free shaqo free ninkii waxbarto oo shaqaysanaya shaqada waa la geyn jiray waa shaqaysan jiray shaqo walba u rabo hadduu beelaha rabo hadduu wasaaradda rabo hadduu kambaniyaasha rabo adar maxamed siyaad bare in loo duceeyo mudan in la caayo ma mudno annakaa weyne jaaniskaas maanta haddaan jaaniskaas sin lahayn ilaahan bar iyo tami lahaynba laakiin ninkii uu wax soo baray nimankii uu wax soo baray oo mucaaradka ah ayaa hadda baryihii bulshada ku ceenaya oo dhahaya maxamed siyaad bare xasuuq u geystay war maxamed siyaad bare inikaa riday maxamed siyaad bare inikaa ceyriyey anaga maa nagala tashteen waa maya annaka hadda faraha ka qaada inay leenahay faraha ka qaada ninkaas waa naga hooseeya faraha ka qaada aqri inikaa layni haystaa aqiro inikaa riday inikaa ku caasiyey aabbihiina ku caasideen bal ilaahayn ku dhaari aabbo siyaada iskuulaadka laga dhigi jiray
ninkii aabo siyaad hadda qaadi jiray ayaa wuxuu ku leeyahay siyaad bare tuug ahaayo xasuuq uu geystayo in la shegshego ma ahayn ayuu baraha bulshada kusoo qoriya. ciyaal xuno waxba ogeyn. Horta ilmaha dhalinyarada aniga lamida waxaan uga digayaa aakhiradaada hagadan. Horta haddaada salaad tukana, horta adaaba dembiilaba saas ugu jira. Haddaa nin salaado oo tukado ilaah yaqaana aad tahay, qof kaa hooseeya dembi ha ka gelin. Wareega maxamed siyaad bare farmaajo wax waa ka sheegi kartaa, xanshiq waa ka sheegi kartaa, qofka markuu nool yaha wax waa ka sheegi kartaa, qofka mar hadduu dhinto qofkaas allahu naxariista faraha qaad, waa kaa hooseeya. Inaad sheegsheegtid, inaad ceyceysid, maxaa kuu kalifay? Bal ilaahayn ku dhaariyey 21 October la gaaray, beri bulshada lagu wacinaya. War ilaahayn ku dhaaray intaasoo sanaan annaka aan jirnay ma dowlada aragn. Marta ilaa hadda iyakii nimankii siyaad barida ilaa hadda noortaagan dowladnimada waxa noo diidan waa iyaka. Kuwii wax soo baray waa kuwa noo diidan. Bal ilaahayn ku dhaariyey, bal ilaahayn ku dhaariyey maanta kuwaan mucaaradka dalka hadii loo dhiibo xaggeenoo geeneen, xaggeena geeneen, yuhuudi gacanta noo gelinaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso, maxay ku haysatiin? Ninkaas waa dhintay, allahu naxariisto, wuxuu naga mudayeyna u duceyno. Aabba geesiya, aabba sharafteena iyo magaceena ilaaliye, makaa kun way aniga iidaa dhaarin jirta. Wallahi waa iska ilmiya, ma Kenya aniga iba baxsan lahayd, ma Kenya aniga maanta iba baxsan lahayd. Wax walba uu u geysto madaafiic uu tuuray hadday walaaladay ku dhinteen xataa, maxamed siyaad bare waxaan ku cafinayaa, kaa kuwidaas meel uga saar. Maanta qofay ka cabsoonayaan maray. Dowladdii Soomaaliya waxay tiraa wadaa jibin oo soo jibiyeen, baddeeniyan ugu haystaan. Qof maanta muwaadin Soomaaliyeed maxamed cabdullaahi farmaajo ilaahayn ku dhaartay habeen iyo maalin kaliyin, anaa hadda kuu sheegay. Maxamed siyaad bare iyo maxamed cabdullaahi farmaajo habeen iyo maalin kaliyin. Maxamed siyaad bare fiican, maxamed siyaad bare waa nin qadiyad leh, waa nin qadiyadiisa go-antaa nin jilaac yaqaanina maahan jirin. Oradeer gabar yariis haddii la rabaa waa hadli jirin. Maxamed siyaad bare ma gama jirin. Maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa la rabay wadadiisa inuu raaca la rabaa. Qofka madaxweyne haddaad tahay madaxweyneyaasha ka horreeyaa la raaca, haddaad wasiir ahaan jirtana wasiirkii ka horreeyaa la raaca. Adeer taariikhda in laga tagaa la rabaa. Adeer waxaa la rabaa nin geesi inaad noqoto. Waxaa la rabaa baddan beenta lagu haysto xataa inaad awood ku ceshataa laga rabaa, afkaaga inaad ku ceshato hadii Soomaaliya awood lehen. Waxaa la rabaa inaad Kenya tiraahid waxa ay waddo Kenya ogoona dul qaadan doono. Taariikhda ummaddeennana way geli doontaa, jiilka soo koreyna way geli doontaa. Kenya iyo Soomaaliya caqaaib xun aa ka dhalan doonto. Adeer Kenya waa kaa faray kaa qaadi lahayn. Kenya wallaahi oo billahi tolaa faray kaa qaadi lahayn. Adeer maxamed siyaad bare wuxuu mudan yahay intaa loo dhiso taalooyinka la dhisay in lagu dhex daro u baahan yahay. Anaa kuu sheegay ba ilaahayn ku dhaarima Ethiopia iyo Kenya war Africa kuwa hadda Soomaaliya diidan Kenya bi Soomaaliland oo ayan dhow Soomaaliya dhahay waa in Soomaaliland la aqoonsaday Soomaaliya dowlad ma ahay. Fiiri waxaas ma hal jirin hooskiisa laga carri jirin maxamed siyaad bar nin kaftama maaha, nin dadka u qosla maahan jirin. Adeer waxa ninkaasoo kale u baahnay, anagu ninkaasoo kale u baahnay, nin jilicsan uma baahnin. Anaa hadda kuu sheegay maxamed cabdullaahi farmaajo farintaas iga gaarsiiyey. Adeer aabe siyaad warkiisi dhaxal, adeer dib u dhegeyso anakaaba dhegeysanay adiga dib u dhegeyso. Adeer waxaa lagaa rabaa inaad dadkan wax dhaxala uga tagtid. Maxamed siyaad bare aabeheen iyo awoowyaasheen iyo hooyadeen way ammaanayaan, wallaahi oo billaahi oo tallaahi dadkii aqoonta lahaa way ammaanayaan. Aabihii dowladdu u shaqayn jiray, tagadu ka shaqayn jiray, qof walba oo yaqaanahay weydii, qof walba oo aniga yaqaanahay soo raadiya, aabehay tagadu ka shaqayn jiray. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi maxamed siyaad bare yaa dib u celiyu ku leey, yaa dib u celiyey alla dowladnimada macankeeda waqtigaas ahayd. Adeer bahasha waxay u baahan tahay runay u baahan tahay. Adeer nin tuuga warkiis ma dhegeysanin. Maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan rabnaa adeer taalooyinkaas in maxamed siyaad bar lagu daro 21 October in mar walba la xuso. Adeer waxaan lahayn ciidan awood, waxaan lahayn sharaf, waxaan lahayn diyaarad, waxaan lahayn ciidan laga cabsooda Afrika oo Ruushka oo wallahi bilaa talaa ciidankeen ka cabsoon jirin. Ruushkan hadda Mareykan uma baxsanayo oo dhahaya wadanku rabo Mareykan inuu maanta uu aado u weeraro Ruushka uu hadlayaan waa liiday ku yihiin maanta. Ciidamadeennana waa ka cabsoon jirin Ruushka awoodda ay leeyihiin, ilaa Ethiopia uu naga baryay oo ciidamo Ruush intii la keenay sida la ii sheegay oo ciidamo Ruush ay dagaal ka qayb qaateen Ethiopia. Bal ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, bal adeero heerkan maanta taaganahay war maxamed siyaad bare oo noolaan lahaa, maxamed siyaad bare noolaan lahaa maanta ilaahan ku dhaartay African Union xataa waa naga gambalayd. African Union waa naga gambalayd, ciidamadan dhaqsiya laga saaraa liilaha dalka. Hadduu noolaan lahaa xataa waa hadduu noolaan lahaa waay uus xataa madaxweynaha aan lahayn. Adeer qofka wuxuu u baahan yahay in la xuso, wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo. Adeer heerkan iyo sharaftan iyo dowladnimadan ma rabaa dalkan la qaadan lahaa.
dalkan mar afrika lagu darsi la oo kala googoosan la oo ethiopia qaar qaadan leen hadda fiir dhul aanaga maqan allah una xaris dowladdaas markii liday maxamed siyaad bare waa ka goonay inuu dalkan ninkan maxallaay faarax abdu qadri ninkan hadda een uun saday waxa sadan maxamed siyaad bare inuu soo xoray yuri dowladdi waqtiga ku dhaal kenya dhul aan xoog nooga haysata kenya waxay rabtaa dhulalkaas ee haysato in aan la isku iman mi fantaadi badan waxay nooga haysataa waxa waaye inay xalaaleysato dhulalkaas wa badankii ma qaadan karto mana qaadan karto wallahi wa billahi tallaahi maxamed cabdullaahi farmaaji khayr u sii xikir inta cunug naga dambeeyay badaas oo ku dhimeena inta cunug naga dambeeyay badaas oo ku dhimeena waan u dagaalamaynaa duu ilaahay laakiin waxay rabtaa inay xalaaleysato dadkaani gudaha ku haysato hadda waxay ku darsatay kismaayo ku darsatay ba ilaahay ku dhaariyo maanta dal dowlad ku xadgudbi kara ma jirto elatari ayaa ethiopia ku xadgudbi kara anagana maanta kenya waxay rabtaa inaga samaysanaysa adar waana la dullaystay madaxdeennina niman jilicsan waaye niman aan waxba tarayn waaye niman aan u jawaabi karin waaye war adar kenya inay hadhadasho oo baddeeni maalin walba ay dhigto waxa keenaya waa hadal la-aanta madaxdooda adar madaxdeenna waa inaan dhiirigelin waa inaan iraan hadla maxamed siyaad bare waa hadli jiray maxamed siyaad bare wax walba oo dhaca xataa wasiirka arrimaha dibadda ma hadli jiray maxamed siyaad bare hadli jiray markay wax yaray dhacaan adar hadalkiisa meel dheer u gaari jiray waa laga cabsoon jiray afrika lagu wasaarin jiray markuu tago shirarka afrika lagu wasaarin jiray ka war adar sharafteeni noo soo celiya in kenya maanta ay baddii baajiso inay kenya wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaan hubaa maxamed cabdullaahi farmaaji hadduu hadli lahaa waan jibi lahaa kenya saacaddan badda waa joojin laydkiiskeeda keliya maaha inuu yihahdo waa soo werinaa inuu yihaahdo kenya dhibaatadaa shacabka soomaaliyeed ku hayso waa midaa ka qoomamayn doontid waa mid taariikhda kuu geli doonta dhibaatadaa shacabka soomaaliyeed ugu hayso wallaahi oo billahi tallaahi maalintaas go-aan qaadan lahayd way ogtahay soomaaliya inay dib usoo noqonayso soomaaliya inay awoodaysanayso ciidankeena awooddooda inay dib u dhismayso way ogtahay faray kaa qaadi lahayd maanta kenyana waa ka bixi lahayd xuduudka waa ka bixi lahayd baddana faray ka qaadi lahayd laakiin waxay aragtay meeshaan madax ay iska reedaysanayso kuwa ay bad ka saxiixan karto kuwa aan u jawaabayn kuwa iska dhagaysanaya kuwa aan waxbaba dhehaynba adeer dulqaamusnaantaada waxyaabo badanay halaynay aamusnaantaada waxyaabo badanay halaynay maxamed cabdullaahi farmaajo ilaahan ku dhaarto marmaraha waxaan isdhahaa maxamed cabdullaahi farmaajo awooddii allahu naxariistay maxamed siyaad bar wallahi wa ku fikra been mayna sheegi awooddiisii gudaha ilahay ma dhex geliyo isaga ilahay ma ka dhex abuuro ilaahay ma ka dhex abuuro isdhahaa wallahi been mayna sheegi sababtoo ah adeero macaano ninkaas in laga cabsado hanji war gabar yaroo la dhibaxay wa haddana kenya waxay burburisay xarumihii hormuud oo dhan xoolihii deegaanadaasoo dhan dad badanay kenya baddaas ee dadkaas ku lays cid baarlamaan ka hadlaya ma jiro baarlamaan ciidanka ka saaraya ma jiro dowlad madaxweyne u jawaabay ma jirto 24 saac madaxweynaha kenya badduu ka hadlaya meel walba hadda ruushkaa la islaaaday ruushka badda uga hadlaya maxaa keenay inuu islaanta ka qaada xataa ma u yihahdo adar nuukalod oo maasanta nuukalod adar madaxweynaha jingunga maalaha kuuriya maa ka fiican taadi brama wuxuu yihi brada nabadgeli yuri brada waxaa qaadi karta qaadi yuri ninka raggaa waxaa la raa warkiisinu cadaystaa ra madaxweynaha go-aanu qaadan lahaa marka wuxuu dhihi laha baddaan faraaga qaada soomaaliya iska waxay salaheyn inugu haystaa saacaddan 5 sano ma socon lahayn baddaan haddii kenya waraaqada ay u haysato allahu naxariista maxamed siyaad bare maxamed siyaad bare allahu naxariisto dadka soomaaliyeedna waxaan leeyahay jiilka aniga ilmida oo idaawanaya iyo kuwa ilmida waxaan leeyahay ninkaasaa un duceyno maxamed siyaad bare allahu naxariisto jennifer doose allah ka waraabi aniga maanta anoo isagoo waxba i barin dowladnimadiisii aan arag taraafik leedadii baawurtii quruxda badnaa iskuulladii friigaaha jaamacadihii friigaaha diyaaradii soomaali airle anoo raacin aa markii layga sheekeeyey sheekooyinkiisa aan u duceeya ninkii uu wax baray ninkii iskuulka friiga ku dhigan jiray xataa shaqa lacag la siin jiray dowladda lacag ee dadka siin jirta bal fiiri iskuulaadka uu tegayo qado iyo quraac iyo casho kulah bay ilaahayn ku dhaari bal fiiri bal ilaahayn ku dhaari bal fiiri dowladda maanta heerkaas taagneed ninaa marka ninkii wax soo baraacinay ninkii xataa dowladnimada waqtigaas noolaa ee macaankeeda arkay a maxamed siyaad bare wuxuu ku leeyahay xasuuqu dad u geystay iyo waa nin saas oo ahaa iyo in la shegshega maahayn iyo waa nin weyn da-diisa da-dii dowladnimada kusoo arka wa waxaa la rabay inuu dadka ka wacyigeliyo in dowladdii waqtigaas jirta ay ahayd dowlad fiican bal ilaahayn ku dhaari bal fiiri bal ilaahayn ku dhaari walwarkeegiisi baa u dhegeyso
والله إيلاسك يخبط إيلاسك يخبط هذا الصومالي ولي ما يسنهلين شيخ شريفة مرة روح اسك الضوني حشي غنيري روح اسك الضوني من رقم مرة إلهي كل أرتي مدحينا كين يوين إلا مركز الصومالي كلا هلو يريد حالة دجي قاتك يالك جوجي حريك الصومالي واحو ماضي مالحونا كل قار هذا الساسر بتاكين كين هذا وحالي رمتها أنا بل إلهي كل داري بفيري وزير كمالية دي وزير كمالية دي كين وحي مريكا قوة سعيدين إن أن أرمهن للسياسيين إيه بقالها إيو أرمهن كل اللي قليه ما هذا روح والبال السياسيين هبرت حتى والسياسيين إيه ذكر إيش وح والبال السياسيين أنا هذا محنو كلية هذا الحرير كان كل قوسنا أنا وح ما قد حيا بين التمجيتو حداد ولا التنمي إيه على غاد عرفته وحارم وبدأ كسمره حرير أرنت بدأ جوجيني دولدو حي فهمي لي لكن مركي لي رادو إيه قناعسكي وحنا سلاف صرنا إيه وحنا سلاها بيصرنا أنت بدأ إيه سياسة دي على سل مي أدر أنا كحل ما جيت إنا أنا جو وحنا لا جو خبصت وح كحل ما جيت أدر ضدك نيروبي جو هذا صوت الضل هاد هذا أنت تدري عليه أدر أنا كوا حماة النوط على الله وعي وحيد أنا سمي صرنا مره مع السلامة نوك الله ودي أول هذا ضاحي صرنا حيو كويستين هذا ضل كاني نوك كاني حيو كويستين بضاديان كوهي سنة وانا كو قصقص له قناعسي ويحو انا كلا لحن اذير دولد وحلوغة باعين هاي رقا نمو وحول بانكو اقني والله يقول بالله طلع وزير كماليدي وزير كماليدي كين هشيسة سعيدة ما هو حاس ما هشيسة لما سعي حنكرو لابدال او عدا وتنمو كده حيسوا منا يده حيسوا اذير جلاي عم مدح ذينا ايا وحبدا نوغة هلابيا جلاي عم مدح ذينا ايا وحبدا ديب لو قديا جلاي عم مدح ذينا ايا وحول بايكو هلابيا اما هدي قدية هان لهي إيا هدي أهان لي دبديل دل متغانا دل أول كوليسين والله دل أول كوليسين شلي عكم الإسنا ودك أرت أرك أما يوروب أرك أما أفريقيا أرك إذا مدى الدولد وحي استعمال أيان شرعي الدولد عدي كورتي ما دوال حرية ولا دلي مصر ما سوال حرية ننكي دلك وشقيما وال حرية دولد مداسة بل مقالدي مقالدة مقدشة وطن عاد أركتين ودوين إي قشن إي وضحر من إي لامي جبل بإلهي نقول داري حقي جوجنا من 2000 كون سجال بقى سجالش نيكو ديان جوجنا بربر ما جوجنا ماي 2019 جوجنا وحال ربع دقمة ودقمين كسي في عناط قروح بقروح هنا كسي في عناط والدوين كلا دسو تلامي دي ترى في كلا دي نال كلا دسو أي لو بعدين شر المجال هذا مقدس وحين نقطة مجاله كون سجال بقى سجالش نيكو دي ما هم محمد عبد الله فرماج غير ما لكن إصلاح حساب تلا أنا إيه كوجرت وركي هنا دقيس تكارب شعب كصوماليات وهي أباهين ليدر محمد سياد براء أنا يقول محمد سياد براء ولي قتاي ما أنا إيجا بحسه إما الصومري ليدر محمد سياد براء الله ونحاري استجنا فردوسنا على جيل لما إذا إما الصومري ويقول الله ويقول بالله ويقول الله إني صومري صوته أنن رجواي أنن رجواي هذا الصومالي هدي ما أنت هو كذي ديار دي دقال كلواي صومالي ما عادي إيه صومالي ما دي أودينا لها توه أفكينا كده قال تدوه إن لا عب صادواي بل وركي يسيف عندكيس إن لقاه عبصادة واي إن لقاه عبصادة واي بل وركي يسيف عندكيس بل وركي يسيف عندكيس وحنفرنا وقت جي ضادة ضد كان سيرنا هدو إلى إرادة صابرين بل أنواعه إيسام كحجني هدو إلى إرادة صابرين ما هيو إيسام سيرنا هدو إلى إرادة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وراك إسماعيل أدبك وسلام يا دمان شعب الصومالي إسماعيل السلام عليكم إسماعيل السلام عليكم تاني أخو علي وراي أخو تكو مغلاي ألو كل باي صقر طب باي صوع يعني مكان صقر أرتو أد بقول سلام يا دمان شعبك سومان بقول سلام يا أرتجر بك إحنا غير كأرت حال مريو محمد دغبو تو محمد دغو أدبو إحنا غضي مر إسماعيل وكهلا يكين وكهلا يكلم وكل واجيو جريت ما نقعدك بويرو محمد دغنا له إحنا غو إسماعيل قبيل معها ونس سومالي جريرنا وسومالي مك محمد دغ داي مغلس جريت كين وكهنا كريت كيني مكانه كريت مكانه محمد دق انا اد
ها قرانك ايغا يو اني سوق ما كلها ما كاس اهد ان سوق لما انا كل جي ربي او هذاك يودني لو كعاف ماذا واكون نولها ما كان ارغو مكو سوق قري قفكو ودني غانا مكو ار سوق قرانا وا كان حيسا ما تهي مكا محمد ديق داي مقلس برادر اسماعيل وا ولاكا اسماعيل مكر جعلو هويه دارود اساق ما ديبان اي جيران جيران وا صومالي وانا دوت لا اله الا الله وراني كينياتي ان كان لا كينياتي لا اله ها ما ذكي ما هو خلص على كي قال لي سي كي قال لي سي سي سيكل او قاطه ما قاعد جرر ممكن مقلو سيكل او قاطه انا كوسو نو ان اسماعيل او ان توبي كوسو نو تاس و تيم محمد ديق محمد ديق او ان ودك هذا اسكره سو اسماعيل او هجم يعني كان السنه اللي افور بو صومالي واجد او صور نيكاس هذا دو في عين نص شيء ولي هذا هذا ما سن كينا او كسو وعي ادم كو خجن يا دو الهنا وضو ان اسماعيل ورطو وحاجرو أنيقا أقولها الله يو محمد سياد برا ماركين لكن هدي أي فيديو وجير لهن أما تاريخ للريب لهن أيضا الله عين أي واحد بضم باو قادنا رب باو قادنا لها لكن فيديو جا ينرش رنت كنتا وح أود الله سوماليا إن إيكو شكينيا وحلوية قنا أي دي ولو مجا عاوجري تاسرة ملشين بي هي كين لو جري كينياتي كان مكي إيمان سوماليا وحقوق صبناين إن إيكو سوغران باسبورك سوم كينيا كذلك ودك إيكو حقو حقو إيتوبيا إيتوبيا وحا حقو لها إن أقرأ تاسر المشري بيا أو مكي إسيا إيه دي مكي إيتوبيا كسوماليا إيمان باسبورك أيكو سوغران جرين معنى دو حيطة هاي سياد برا أيا حناقسنا وحروب لوكنا لكهيستو إن حقوق صبناء أيغنا مصلحة بحكرة أنت سيدة قال له قادن بي باسبور نوغو إمارين أنا أنا أي ديغا ما تاسم مش أوغريني أوكي سياد بره ما أنا سو قارين لكن إنا سو قارين وحوما لنا ساعة قراك هو قراي هذه إيسو قراي سو إساقا كاني ما أنت أدغي عنيغا سياد سيغا دنلي دي إيه إيه ما أنت كينيات إيه محارة قبل هوس فدي دي يو كو عرض أصفر يا أنا غو سومالي إسكو لغوز كمان أقول لهين قار أم حاربي قور لهين قار كينياتي بيقول لهين قار عربي ما انت اف صومالي عن خوسو قرايو ايسو قريسو ما شاء الله محمد سياد برايا اسكرها يس وبالادم وقدمي كرا وشخص وقدمي كرا وناقة وان لا ايقال لفيريا قبيل ما انا قونين ما انا جرين نير بقها لكن خوسو قبائل بين ايه قبيل بين ايه باقوسو قري تصوراها اوسو نقضو انت قبل اركيسو اي انت سياسة اركيسو ما انا دي على هان انا كي بدك ما يستو كي بدك ما يستو وحا اسهري وا سياسة صومالي اه او قبيل الى وداغا دلاشي الى وداغا اف صومالي الى وداغا اولنا وحا اتاقنين انا اتاق على النو ديغان كا ايتوبيا اي كي نغيستان هير وحا لجوغا بدي دي سياسة صومالي شاگان ايا او اسكولكي محمد سابر كسو بحي ان او بدي بحياء كبعد محمد سيار بكوعة يس محمد سيار دا عايز أنا كوعة أنا إيه محمد سيار محكي كده وانت هاي أفت محمد سيار بواع أوكي وردك عشان واعي رسي محمد سيار كبعد محاسم مسي وأنا أسم مسي إيش هيك ما كاس سيار برا كوعة عاية ما جرتوا تصار أهان هذا سومان لا أسوقاته سومان لا حكر هذا أبار أدو حم بقدر هذا الله يغنى أبارته ودر قفكو حفي عن تاريخ بارا في عن أبارته ودر waxa ka qayb qaatay UN ma iman adduuna ma iman waxa ka qayb qaatay ciidankii militariga Soomaaliya ayaa soo dadalay Soomaaliland awarta ka dhacday bilgas looma aqoon Soomaaliland Soomaaliland waxana baray nimanka shisheeyaha jaajusinta maxaarada iyo Tigreega oo kamid ah gabadhana baray waxa la Soomaaliland iyo Puntland iyo Garmad waxna la baray waay Soomaali baanahay waxaan nagan baan dagaalamay okay oo soo noqdo markii la soo dalayo ee military-ga Soomaaliga power kale oo xog u leeyahay soo dalay shacabkiisa abaarta ku dhacday oo meelaha fiican keenay beeraha keenay macnaheedu wuxuu keenay inuu soo dalayo abaarta ku dhacday waa ninka wadanka badin doona okay xiliga siyaabada ka bacdi waxa u kala baxnay qabaail qabaailkaasna ana u kala bixine siyaasi lagu shaqeysta noo kala bixiyay هذه هو حاطة هوية هذا دارابطة استقطع هذا الزبع دقال كوار دعاء
دقالك ما حكى فايني بلاي وحكى قرح فايني ان كنياتي قرح قرح ايضا بيا قرح هو واحد مواي وحكى فايدي ودنكي انيغا ان يسي جيري او باسبور كيس يقو ايمان جيري انيغا تسر من الشي بيو لو يقنا ايدي اقول جيري ان حدود ايغا حرتو نمبر 1 شعب كيغي ديغانك ادغالم جيري انيغا اسكل اها انو دهو انا اسكل قحوتي ايغا ديغو ديغان سومالي واي dadab adoho dhagax leh xagreeda eva sida ethiopia adoho in deegan aalto soomaali u qaxay deegan kenya to ma qaxin deegan ethiopia ma aan qaxin deegan ee soomaali leh dhulka laga heysa u qaxay dhulka laga heysa dhulka u dagaalamay waay waa dhulka u dagaalamay waay taas waxay keentay dhulka u dagaalamay in la qariyo waa siyaasadda nonol wax walba aan soo marno nikaraga waxa fiican taariikhan inuu wax walba u soo maro ma aha inuu dhaho xilligaas ma aanan joogin qofka ragga ah taariikhduna baara waaye s y l ismaaciil adigii aniga waa naga yarihiin dad aad nooga yar ahaayeen xaqiiqa ma kala hadlaayo waddanku ayagoo la haysto ay kala qabaa'il yihiin oo weliba gumeysiga xilligaas wuxuu isticmaalaya qabaa'il buu isticmaalayay qabiil walba u tagaayay qabiilka xilligaasna waa jiray laakiin s y l dhalinyaro saafiya oo soomaaliyeed isku tagay oo qabiil walba ayuu ka mid ahaayeen waxaana isku dhaalsadeen ayagoo ciyaal ah cilmi aanan lahayn waxbarasho aan lahayn internet aan lahayn leed aan aqoon fanuus wax ku aqsadaan waxay isku dhaalsadeen gumeysigan shacabkeena kala qeybiye see shacabkeena kalsoon uga helnaa gumeysi iskaga saarnaa xilligaas waagaas awoyaasheen inoo dagaalamayeen haddaaba taagannahaba xilligan taagannahay xilligaasna s y l waxaa kasoo horjeeday niman soomaaliya oo u shaqeeya ingiriiska faransiiska iyo talyaaniga oo kasoo horjeeday s y l dhibaatada hadda aa marayso waxaa laga yaabaa qof qabaailkaaga kula dhashay inuu ku caayo waxaa arkaysaa kula qabiil muxuu kuu caayay wax kaloo kuu sheegayaa laakiin ma aha ujeedka u socota taas ma aha ujeedka u socota ay tahay soomaali weyn oo hal ah waxaa ahay soomaali waxaa u dhashay soomaali waxaa laa waddankayga nabad ah xor ah adeerkay oo tuug ah munaafaq ah oo ka u yahay dani in la dilo waajib u leeyahay waxaa ka mid ah faroole iyo waxaa ka mid ah intii ka horreysa oo dhan intii ka horreysa oo waxaa ka mid ah muuse suudi waxaa ka mid ah cabdiraxmaan cabdirashiid waxaa ka mid ah hadda kan waa yar yahaba ninkan yar maasha allah waa nin yar waay weliba isaga waa wax yarbu naga weyaa ma ahe ma uu soo gaarin ninka odayga ahaa wiilka ka dhawaajinaysay oo isagana baarlamaanta ku jiro ee saacadka ahaa waa iska nin yar waaye salaad waa nin yar waaye marka wax lasoo kuubsaday buu ka mid tahay isdhexdaga waa nin yar da yar waaye waxaa laga yaabaa inuu ku jiray garaaska shanaad ama lixaad muddo ka dhacay waa naga weyn yahay laakiin garaaska shanaad lixaad laakiin soomaali bawarkeeda waxaa halkan aan dhigay horta hore kenyati aniga bad ima hawaysan jiro dowladda soomaaliyana hadda noo taaganna maasha allah waa in aan ku faannaa aan ku daba dhegnaa dowlad la-aan dowlad xun bay dhaantaa wanaagga tusaale ahaan markaa usoo qaato inta aan dowlad aan raadinayay aniga waxaa ahay naf ku nool soomaali weyn qof walba kama maarmo dhar walba aan kasana calanka soomaaliya gashtaa inkastoo laygu caayo oo la yidhaho taqaana adiga ma labis baa ugashataa laakiin nad labis ma aha markuu qofka taariikhaha baaro wuxuu noqdaa home sick baa ku dhaco waddankiisa u ooyaa waxa ku abuurmato laxajeclo waddanka okay aa ku soo noqdo marka dowladda maanta noo taagan ma waxay ka horreeyay xilliga buburkii laga reebo siyaasa marki laga reebo iyo cadcad laga soo rabiya xilliga buburkii kabacdi dowladda noo taagan ma jirtaa dowlad school freeya gobolyaasha yina gaarsiinaya muqdisho intaas oo kun oo iskool oo free miyay ka dhacday dowladda ka hor isbitaal hooyo ay aado oo hal isbitaal durub ha ahaadee oo free miyay ka dhacday dowladda waa ka markaa siyaasadda dibadda kusoo noqdo marka tan dibadda kenya way ceyn kartaa waa u jawaabi kartaa waxaa jira arrin political sainska daa barato xoganaysa taqanaa marka waddanka adiga aad gacanta ku hayso oo ajnabi kale u joogin amason ay la joogto ma dhihi karo yes
سيد من ماسيا او ادوك انترناشونال يو انت كو هبونت هبا كو جوابي كرا بلس ان كينيا لا دغالاميا ما دهي كرو الو شرف لي هرتو امو سو اسك سارو ماركا امو سارو امو سارو اي حوغ دلك سومايو مش جوجو بعدي كرا كينيا نعلا اباكو يا لا دغالي كرا هذا كم فاتو دولتنا واي كو هبونت هي ان جوابتو جوابتو ولا نمبر 1 لكن سي dagaal baan qaadaya dagaalku waxa xigo muqdisho gobolyaashi ba waxa ay joogan ciidamo ajnabiya qofku wuxuu dagaalamkii ciidan ajnabi uu dhex joogin xagga caqli iyo maskax iyo xogba la soo ismaayo wadani baa tahay marka dowladdu waxay leedahay gaabsanaysaa jirto balse waxaan rabaa dhalinyaro soomaaliyeed waxaan leeyahay aan aad u leeyahay maxamed siyaad bare dhibaato waa sameeyey laakiin ka badan baa la sameeyey wanaag uu sameeyey ayay muuqda maqaaniga anoona arkin anoona ogeyn qoralka qoraya soomaaliga ay muuqdo waxa ii muuqdo waqooyi oo loo bixiy somaliland waqooyi puntland ka mid tahay iyo gobolada dhexe ka mid tahay dhuusamareeb iyo banaadir ilaa kismaayo ilaa xuduudaheeda in aniga iska lahaa qolyaha loogu magacaabo iged ay maanta isku bedeleen kenya ethoobiya iged anaa abuuray iyadoo la iga baqaayo abawr leeyahay aan ahay soomaali oo xoog aan leeyahay maxamed siyaad balan aha buu ahaa cabsi looga baqayo iged loo abuuray igana waxaa lagu abuuray caasimada soomaaliya ee muqdisho waa soo gaa igana waxaa lagu abuuray caasimada soomaaliya ee muqdisho inta waa ka baxayaa iged waxaa lagu abuuray xoog lagaga baqaayo cabsi lagaga baqa maanta waxa isku bedeleen etoobiya kenya isku bedeleen iged anaa abuuray soomaali baa abuurtay cabsi lagaga baqaana loo abuuray siyaad balaan ku dhawaaqay muqdisho caasimada soomaaliya lagu abuuray marka maasha allah waxaa leeyahay dhalinta soomaaliyeed dowladdiina qabaa-ilyaashan waxa lagu maca siyaasi waa tog swl noqda nin walba wax lagu abuuray iska saaro qofkan kale lagu nacsiyey waxay ogaataa inuu walaalkayo haddaa qurbaabay tahay iyo daa meel ka jirta iyo waddanka jirtaba soomaali waa soomaali dowladdan ha lagu adeego dowladdaana waxyaala badan bay xirinaysaa wayna gambanaysaa waxna way xirinaysaa waxna way qabanaysaa maasha allah waana dood aan kufaraxsanahay dowladdan hala taageero waxay ka baqaysana waa arrin siyaasadeed aan ku taageerno laakiin wanaageeda fiino haddii xumaato aniga hala taagna ma lihi waa laga hormaado laakiin wanaageeda maadaama badan yahay mar walba miisaan xumaanta wanaaga marku xumaanta iyo xun yar tahay wanaagu badan yahay asxaabteyda allahu naxariisto maxamed siyaad barro kinay alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu si fiican waadhowaay waxa waaye horta waa salaamayaa dhammaan walaalaha meesha ku jira aniga horta waxaa ahay waxaan kusoo bartay cashuurtii waddanka waagi siyaad bare dowladnimaan kusoo koray dowladnimadana waa aqaanaa waxay tahay wiilka hadda hadlaya wuxuu dhahay siyaad bare qalad oo galay siyaad bare qalad ma gelin siyaad bare wuxuu ahay muwaadin siyaad bare soomaalidu difaaci jiray gabdhuhu difaaci jiray wadamada dariska way naga cabsan jireen maanta ilaahay wuxuu qadaray inay noo soo tallaabaan ay waddankeen isaga dhex jiraan xadwidda ayba noo soo gooyaan siyaad bare africa isma diriiri jirin laba hadday isdiriso laba waddan wuxuu dhihi jiray heshiin hadday heshiin waayaan dhihi jiray anigu kokina kasoo tegaya siyaad bare wuxuu aruurin jiray ilmaha agoontuu aruurin jiray ceel jaallo dhisay gobol ama tuulo ootan ceel jaallo ka dhisin ma jirto ilmo soomaaliyeed ay ku xanaaneyn jiray agoon aruuriyuu ahaa maantana waa ujeednaa waxa dhaceeyo anigana aadaan horta uga xumahay micnaha ani maadaama qof kusoo kortay dowladnimo aan ahay oo dowladnimadan maxayt macaankeeda aan aqaano sida wax u dhacayaana ani aan u jeedo qof qurbu ku noolaa ahay waddankayga waa u baahanahay inaan ku raaxaysto madaxtinimo micnaha dowladnimo inay dhacdo kenya noomo kenya annaga nooma handibi jirin etoobiya nooma handibi jirin way naga cabsan jireen siyaad bare markay su-aalaha wuxuu dhihi jiray aniga gabdheega idin soo diraaya nin raga maba idinku khasaarinaayo marka waxaa loo baahan yahay dowladnimada way naga go-an tahay
in dowladda la taageera loo baahan yahay. Arrinta baddeena kuku arkay baddan raga bixiyeen ilaa aniga hadda waxaan rabaa inaan support gareeyo dowladda hadda jirta inay soo noqoto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dowladda hadda jirta 4 sano kale inay nagu daro. Maanta waa nasiib darro inay maanta anaga inta Kenya baddeena nagu qabsatay ay tiraahdo rag wax matarayaalaha joogaan raggaasan sugayaa markay dowladnimada qabsadaan si aan waddankan iyo baddaan u qaato maanta inay anaga Kenya noogu hanjabo. Waa arrin horta laga xumaado waayo. Hadii xataa uu farmaajo soo noqon waayo annagaa joogno, annaga shacabkaa joogno, shacabka annagaa dagaalamayno, waddankeena annagaa xoreysanayno, dowladda shacabka waayo. 4 nin ama 10 nin dowlad ma aha. Fahmi. Marka waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, siyaad baran Allah u naxariisto in wax laga sheego qalad waaye, especially dad wax ku soo bartay canshuurta ku soo bartay. Waa laga fiican yahay in siyaad baro la caayo. Aniga been miidin sheegaya siyaad baro markaan soo xasuusto waa iska ooyaa bicos waxaan ogahay wixii uu qabtaa ogahay. Aniga gabar Soomaaliyeed ahay, magaalada Xamar ku xarogootaa ahay, wax ku soo baratay ahay, maxay siyaad baro uu difaaca ahay, maantana waxaan ahay qof kastaa u jeedo. Gabdhiyaa la kufsanaya, gabdhiyaa la dilaya, ciddaa facsana maray. Absolutely, absolutely. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay ayaga gacmaha isqabsadaan la rabaa inay ayaga haddee maanta gabdhaha Soomaaliyeed isbishira anoo ku hadlayo magacooda waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed haddii rag difaaca haddaan weyno waxaan rabaa annaga inaan isdifaacno, annaga inaan dagaalano, mu tahay inaan gashano, madaxa aan xiirano, aan annaga dagaalano, bicos haddaan ragna difaacayo raggeena annaga haddee maanta waddankii gadanayaan ee gabdhihii gadanayaan ee wixii dhan ee wax qasayaan annaga inaan annaga isdifaacno waay. Raggeenu Soomaaliyeed wax badanaa ugu dulqaadana waynu u kor dagaalameen, wayna qaxiyeen, wayna dileen, ma agoomeno micnaha aan noo joogo asaay badanaan qaadnay. Waxaa loo baahan yahay anaga inaan isdifaacno. Midda kale aniga waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto codkayga inaan uga faa'iidaysto Soomaali qabaa'illo ayaa horta wax loo qaybsaday nimanka Soomaaliyeed ee Kismaayo ku shiray ama maxay ahayto kasoo horjeeda dowladnimada. Nin walba qabiil oo ka dhashay qabaa'ilada ay ka dhasheen waxaan codsanaa inay cishtaan qabiil walba ninkiisa qaldan inuu cishto. Anaga dowladnima u baahanaa qabiil walba ninkiisa inuu cishto, nin walba walaalkiisa inuu cishto, nin walba aabbihiisa inuu cishto, gabar walba walaalkeed inay cishitaa la rabaa. Anaga dowladnima anaga go-aan dowladnima u baahanaa. Taas haddii la sameyn waayo anaga dumarkasoo anagaa iska qabanayno. Naag walba ninkeeda ha cishato, naag walba nin ha qabo, nin walba naagu qabaa. Naagaha soo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa naag walba ninkeeda inay cishato, naag walba ninkeeda inay cishato. Haddii uu qaska ka dhaafi waayo waddanka inay tiraahdo walaalo aan iska kaifi ama ka joogaysaa waddanka qabkiisa waa misoo maaha, ilmahaagana qaado anigana ifasaxba maaha, ninkaaga intuu wax soo qasbo wax soo suubi ah haddana kusoo xaraysid, taas qalad waayo. Dadka agoonta looga tagaya anaga waayo, tan ilmaha la dhimanayso oo la goyaysa anaga waayo, tan asayga saaranaysa anaga waayo, waxaa waa waxaas wax oo loo dulqaadan karo. Sharaf umaadsan tahay amaal haye kamerada soo wax qabo. Waxaan rabaa asxaabtayda allahu naxariisto maxamed siyaad barre Jennifer Dosana in la geeyo anaga jaanis uma helin dalkaas inaan ku soo gaarno maxamed siyaad bare amaal haye. Asxaabtayda barnaamijkayga wuxuu ku saabsanaa khilaaf horle oo ahlusunno laga soo sheegayo Sheikh Shaakir iyo arrimaha galmudug. Arrimahaas waa ka hadlay galmudug reer galmudug dhibaato uma rabno, galmudug dib u dhac uma rabno, galmudug waa soo daashay, galmudug waa rafaaday, galmudug waa daashay ra-iisul wasaare wasiir dhibaato waqti badanaa lagu baxshay. Waxaan leeyahay reedhu sama reebow abrajunitigiya lagu ciyaarin, dad badanaa baxbaxsanaya, dad badanaa caasimada raadinaya, deegaanadu waa badiyihiin, magaalooyinku waa badiyihiin. Maanta abrajunitiga aad haysatiin Sheikh Shaakir iskaga qabta. Dhalinyarada, aqoonyahanada, culimaaudiinka dhammaan reedhu samareeb waxaan leeyahay abrajunitigiina ku ciyaarina. Mar waxaa jiri doonta wax layska weydiin doono oo waxna aydin ka qaban karin, waxna ma kaba kartay markii caasimadii deegaanka la geeyo oo maamulka halkaas ku shaqeeyo, halkaas madaxweyne lagu dhiso, waxna kama qaban kartiin, waxna kama bedeli kartiin.
waa iga talo waa iga talo waa iga talo horana waa inii sheegay waa iga talo waa iga talo horana waa inii sheegay dalku wuxuu u baahan yahay in loo tanaasulo si dalku dowladnimo loo gaarsiiyo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. الحمد لله في عنا. أبو ساتي. أد باو ما هتسنتا هرتين هذا. شانس إسيس إنا سوق له هذا. وحر وحوغا رأينا كديبتو دودا. هرتا وحاواي داتكي أدا هاد في ريسيد فيسبوك وحك الصعبة إنت بطن هاد داتك أم وحي قد وضايان يعني داد وحاجر دولد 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 إيا داد أنتي دولد أنتي دولد مي فانتي مارك وحاواي هورتا عريق دولد مارك لغا حطلا يو دولد مارك اللي يرقلنا هورتا وحاك وريسا نبات إنه لعب دولد أفكا بسمع واحد يقول دولد بارسلو قوته هي دولد de facto أو ريلة political science مخيلة في ريو هذيك هذا دولد يجرتو أنا واحد عاي يو واحد كشيء جن أفجو يوم تجي كران ما تدري أفجو يوم تجي كران for example هذا بونلند دوكله from باساسو تقال كايوا 700 miles أو نبضه مفهمي سعادتك او سيدي الربو ومدحوينها ومعمولو او قفكي قلت قلو لحيرو قفكي قفك لهيستو محكمة وصومرو مفهمي شاكا عليك مركو وحاواي دباتي دي جرتو وحاواي هاويدت قلت هو متقان عليك قشقشات انتي لغا قادو حتى حمر مفهمي عليك ها اسا صوم معمولان مامور حاسستان بفهم ساكيك الطريقة مركي لغو دي كو استاغار إيه داد كان لحمرايو إيه داد كان بوخوضو إيه داد كان ما تقانا إيه هادبا قشقشات كينايو إيه داد كان لحبحان او دولة دي استان بفهم ساكيك ما يهوي قشقشات ما وضان محان كوضا داد قبلها كالكي ما دو قشقشات كان لحوضو حمر بفهم ساكيك او هاد باقف سكودي رايو عن هوية مدهنية وحان كوالا هاد الدارود كمتل مفهمي سهاليغا او قشقشات كنحوضو مفهمي سهاليغا وردت كان هوية واول عليهن وروال عليالو ور إذن كترشتا مامور سيقول السرعي مامور مامور أولي سيني سيدي عليك مامور كيف سن عليك او دول دي إيشيك او أفقوي أدكي ورا أنا مع إيشي جيسا أنا مع إيشي جيسا جدتك حمر حيران هدا عنك إيمادي حمر عنك أفر بالكورة هذا حمر إيمادي قف لغين كرمجي تولدي ورنيك وع إيشي جيسا فرماج أو حتى كسوق الكريم في الصومالي أبقي إنه والنبضي أنا كون أجنبي أنا لفتني مجالدهم كل شيء وأنا كهذا ورا هي وأنا كهذا قوم بدني مجالدهم كل شيء وراني حتى انا حتى واخد شيء يعني مع انا الجزيره انا حتى واخد شيء يعني محمد دول دمتي كرت ابوي دول دن ابوي يا كنت وراني الى انت كبقريت عليك دول دان ما بيعي كرتا هاد ايفري وير صومالي ما تيك ها ماي ما رجل سرا واتقي مركو واتقي ورا هاس قد يوم مدحوينه حتى عليك شيغي سينو درو كسودو هاس قد أما كسماعي هاسكودي وربع ورا قرو هاسكودي يودو فرماج نين رجعي أما كسماعي نين رجع هذا نين كان أنا ملودي له ورقرو ورقرو حكمي تاي سومالي كسماعين سومالي كمي تاي ما هو عارف ده نين كان لعجها وش شو باي يدات كسكودي راي يدات قال جي رايو ورني كان وحو وضو وحاواي وحو وضع من كان إنو قصوان نقضو كل الدونية من جو من تيكر بالله انك سمعنا من تيكر ميا معنا ور هاد وا هاد هاد اوكتاي كسماية انتو داني آذين هاد برلن نبات باك جرت معالي هاد نبات باك جرت بوق مدرين ورد مايا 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 داني انتو كسمايا عادينا كوا على مساك عادي وروحان كوا ذا بوك يشوبري مدرين بلد موتها هذيك
maalintii calay misaarku aaday lacagaha la soo shubay aniga personally ani waxaan ogahay $4 million in qashqashaad loo diray dad inay ka abuuraan bulnet se calay misaarku u tagi kartaa democracy waxa dani inuu kismaayo tago ma waxay ahayd sharci mis sharci dar waxaan rabaa dooda kala qaybsan hadda og fahmo ogtahay waxaa tiri waa fahmay dani markuu kismaayo tagi nabad ahayd maruu ka soo noqday lacagaa dowladda ku bixisay mooshina laga dawada waa la ridaya tiri maaho ina ujeedi maya waxa la ridi kara meesha ma jirto waxaa la dhahaa waa iska buuq yar macnaha marka dani inuu kismaayo tago ilmeed mis sharci dar war adi sharci maxay u ahan weys ummadda kismaayaan axmed bandowdo doqdo xaamisdanyan ka hadlanaa marna danyan hadlanaa marna axmed dani inuu aado ku dhacay sharci miya okaysharcibaytaisugu marka maxay sharci u ahan weys axmed madowa xataa wuxuu imaaday burland markii ay dani la doortay markaasna waa qaadanaa haddana waa qaadanaa dani dani inuu kismaayo tago inuu kismaayo tago sharci miya ayan ku dhahay okaynna xukumi karin waxna diidi karin see dowlad ku tahay war dowladda ayaa sheegaysa hawada la xiraayo hadda firiya adiga adi hadda waxaa u maleynaa inaad qurbo joogto dowladee war dowladee adii ii sheegaysa waxaa la dhahaya war dani wuxuu rabo war adiga labada xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo maalin kasta loo hanjaba hadda firiya dani wuxuu rabo ku dhaqmaa wuxuu rabo ku dhaqmaa farmaajo maa wax ka qaadi karo maxay arrin kale u tahay runtaan isku sheegi weyaan ummad baan nafta may ma caraysni aniga waa faraxsanahay bicos aniga wuxuu igu samayn kara farmaajo ma jiro aniga nin ma jarteen aan ahay ani mareexaan waa aqaana mareexaan aniga saa u kala furfur waa aqaana ani mareexaan agtiida thee nothingfahmisaaniyes waa ku faanaa inaan ahay saa adi hawii ku faantid ba aniga daarood ku faanaa iyo ma jarteen dowladee dowladee adiga waxaa waay maya maya dowladan target waxay ka dhigatay group specific qabiile specific ka dhigatayaniga waa tagay ha aniga waxaan joogaa iska dheh yurub laakiin aniga ani xamaraan ku dhashay ani xamaraan ku dhashay aniga waxaawayes waa joogaa elborka ma lagaaga ogolyahay inaad qaadato kareemo iyo inaad borsada hadbaga a ku qaadanaysid ma lagu ogolyahay maxaa ku diid aniga maleya obor mayde waxaa jirta nabad iyo maamul waxaan rabaa inaad tiraa sharciyaa diiday saaxib adiga sharci waxaa ka horeeya nabad ma aho iyo isfahamsan in isfahmo ma aho adiga waxaa rabtaa inaad dhahdo sharci baa jira ma aho waa sharci ma aho ha okay staben staben sharci ha sharci baa jira sharci waay ha adiga dadweynaha keenay because dadweynaha maya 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 dowladda maya maya sugde adiga waa ku siiya chanus shacabka keen shacabka waxay keeneen dowladda ay ku qanacsan yihiin baa meesha maamulmay dowlad amar kastay soo saartay idii maxaa lahaa codkooda ku baysgarayn kareen shacabka there is no government government is for the people by the people through the people mogtahay adiga weliga dowladda hadda iska ordayso oo sida north korea oo kale oo
is impossible aniga dowlad aniga imid shaali ku tashaa runya misaba aniga horta u maleeynaa in kulul tahay aniga waxaan rabaa inaan kala hadlo dalkeen hadii dowladkiin maya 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 ay aan ka hadlana ma maxamed abdullahi farmaajo khair ka hadlana waxaan ka hadlana magac dowladeed aan ka hadlana magac dowladeed ee la boorka magaalada muqdisho hadda markaa ka baxee boorsadaada eya baaraya waxay mareen jekim laptop haddaa wadatid oo laptopkaas uu kaadam firya laptopkaas haduu kaadam asalaamu calaykum haye waxa maya adin cadda eermar mo wax beenana ma anaa hadda soo maray war ana xamar four months ago xamar joogaan elborka lama soo dhexmari karta elborka laga reebay diyaaradaada ama hadhoof ama haddegto laptopkaas hadaad u muran diyaaradu way kaa tagay laptopkaas shidaa lagu leeyahay jaajar uma haysid elborka uga dhex tagaysaa qofaad u dhiibaysaa maxaa loo sameeyey idhigay sorta war aniga ani hadda kaamsisi maya laakiin adiga niyo sharciga dowladda oo hawiye maalin kasta bahdilay u daarood bahdileen caway sharci dowladdaas ii sheeg adiga hawada ma laga degi kara kismaayo idii camar la imaan dani maxaa loo qaban waaye oo saas loo sameyn waaye waay labada madaxweyne abgaal saas loo bahdilay ani taasa kaaloya dani taayu aad uya wuxuu aad uya dubay u aad uya iyo sharci inaan ka hadalno firi nimankaas waxaa adiga waxaa rabtaa adiga waxaa rabtaa dowladda sharcigeeda inay hal group madaxa ka garaacda hal groupna fasaxda ma aha sharciga aniga qabanaya sharciga aniga waa reality wa dowladda adiga aad sheegaysa sharciga adiga ku qabanaya markaa adiga sharcan laba noo saaxiibaan nahay markaan eela boorka wada marano sharcigaan wada marana ama gaalkacyo ka imow ban waay ani wallaahi billahi ani xamar haddaan ka diga v i b aan galaa aniga v i b gan xuog ku fadhiisan aniga maxaa ku cadhaysa aniga niyo nin dagaalamaya tee cidna kuma diidi kartee maya ma dagaalamay de aniga waa ku sheeg waya nin ma jeerteenaan ay dowlad kasta soomaali from aadan cabde calanka la qaatay aniga nin ma jeerteen xaqiga waa kulaxallaha sharfa xaqooda cid bini aadan u diidaysa malehe waxaan rabnaa inaad dowladda waxaad ku dhaliilisina dadka u sheegtid dowladnimadana sharcigeeda u ogolaata bas dowladda waxaa dowladda waxaa rabtaa inaad tiraahid dani waa saxan yahay maxamed cabdullahi farmaajo waa qaldan yahay maya ma dhahayo aniga waxaan dhahooya adi sharciga baa ka hadlaysaa waay sharciga adi ku qabta anigi qaban waaye xaq miya muslim baa war adiga dad u dhashay xamar hadda firiyaas three president baa bahdel lagu sameeyey cali mahali baa loo diiday baabuurkiisa asagoo wato inuu jid maro laba madaxweynena waxaa loo diiday inay kismaayo ka baxaan xaq runya misabel iga jawaab horta taa adiga anigu baabuurkayga meesha madaxtooyada loo mari karo maya iga jawaab markaan meel maraayo kakara qunsiga inuu ku mara ah dowladdu sharciga shacabka waa uda sameeyey muwaadinka soomaaliya xildhibaanka ha marka adiga raalli baa ku tahay dad in wax sharciga lagu qasbo dadna juuq laga dhihin wiil farmaajo diyuuradda farmaajo uu saaran yahay waxaan ka wadaa dani uu saaran yahay wiil farmaajo cinig uduu leeyahay sida loo galay labadan saddexdan madaxweyne sharaf leh oo sida loo galay wiil hasku day waad ogtaha inuu dhoof waayey markii diyaaradaha la fasaxayna uu baxee inaa dadka been isku sheegi mayne dani marar uu dhoofa war ani waxaa ii sheegaysaa caawid ciise caawid saddex wasiir afar wasiir baa loo geeyey aa lacagta aniga waxaan ogahay aniga dadkii joogay baan ana aqaana baa dani lacagta aniga been waa isku sheegeen ani maya aniga ani xamar ani xamar baa ku dhashay ani xamar ba sugde adiga war ani nin ma jeerteen waxaan ka wada oo boosaaso ku dhashay oo kusoo koray iyo ka imaaday ani xamar baan ku dhashay aniga aniga aabbahayga waa la yaqaana waa abukaatiyaasha abukaati xabeeb baa la dhahay aabbahay mataay waa abukaatiyaasha waxaansan soomaali aba hadduu abukaati ahaan jirin masaasaa u hadli leh
saasaan u hadlaynaa, saasaan de aniga runtaa sheegayno, dowladda ma iska taageeraynaa just because dowlad ay tahay. Dowladda qalad ma gali karta miya? Aniga waxa ii sheegaysaa sharciga taa ma jeerteen qaban waayo, waxa wii qabanaya maxay tahay adiga sharciga. Waa one sided law. Waxa sharciga ma jeerteen qaban waayo, wii qabtay. Anoo hawiyaan ku qanacsanaan ku dhaa, intaas ma ku deeqay marka. De bes marka adiga adaa ku qancsan tahay, adiga individual aa tahay, adiga waxaan u qaybsanaa maya war. Hadda waxaa ii diidaysaa miya inaan hawiye u hadla adiga mu marka adaa hawiye ma tashid farmaajana waxaa dhahaysaa adiga ma fahmaysaa ani doqti ma jarteenya wii sharciga ka weyn orkusalaam ma ila adeero in aad hal kelmad aan ku dhamaysinaa dadii qeyl marne dadii qeyl maya waa sharci maya waa ku dhageystay waxaan ku dhahay dal si sheeye ayaad waxaad ogoshahay in lagu yiraahdo waxaan ma qaadi kartid oo wixiina ay nuclear yihiin oo ba eleboorka ka dhexgalay fiiri eleboorka maya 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 hadda i dhageysa adiga ninka askariga ma dhihi kartid meel sharci ka timid i dhageysa adiga sharci aad ogoshahay i dhageysa i dhageysa sharci aad ogoshahay inaad kaad googasho aniga dowladdu waxay tiri Ismaaciil lama caadi karo waxa la aniga nabad baan ku noolahay ani maamulaan heystaa aniga dhulkayga waa maamulaa adigu waa ininka dhibaatada ku hayso ninkan adigu ku bahdilowya aniga waa isnaqaanaa ninkan farmaajo waanin isaga dhanba mood inuu cabsan yahay dadki qaar iska xanuunsan muugta war waxaan dadku isku fahmi lanahay war sharci iyo sharci la-aan asalaamu calaykum saaxib maanta waxa waaye qodobka aan fadhiyaa oo fadhidaa horta sharci haddaaba ku doodaysa maanta soo dhawaasho weynaan leedahay laakiin waxaan ku weydiiyey madaxnimo waa maxay su-aashaas keliya adoo degan iiga jawaab qofka markuu madax noqdo darajada madaxnimada bal ii manmaxnimada de waa madax qofkan waaba la darajeeyey waa madax titalku rabaa ahaado qofkan waa madax waa mas-uul adiga hadda saasaa u aragtaa laakiin anigu waa ka aragti wanaahay madax haddaad aragto waa adeege meesha aad geyeyso ma jiro horta qofka munaasibkiisa waa inuu ogaadaa waa adeega la keena meesha waa shaqaalo la keenaadaa karateria leedahay aqoon leedahay sharciga ka hadlaysay aan sharciga dul istaagno qofkani waa adeege wuxuuna ku dul shaqeeyaa sharciga meesha yaala asaguna lambarwa qabtaa hadduu asagu ka weecdana wax sharciyo meesha jiraayo ma jiro ile waa hay-ad meesha ugu sarreyso ilaalinaysa soomaaliya waxa lagu heshiiyey waa dastuur iyo sharci marka sharciga ninka dumiyey ma sacabka u tumaa asaan leeyahay ho waa ku kaas dunidan waxa lagu madaxweynihiiasharciga jabshaa leedahay kuwii ka hooseeyey oo sharciga jabshana go-aan uma haysid sharci horta sharciga ninka ugu qatarsan hadduu jabiyo oo weliba qayaano qaran lagu tilmaamo ninka ugu halis badan inuu madaxweyne yahay moogtor xafiiska madaxweynaha haddaan lagu dabaqin kan ka hoosey maxaa lagu dabaqa dadaa ku fiirsanaya waa sheegi kartaa qiyaanada qaran uu galay qiyaanadaasu galan lahayn laakiin madaxda aad daafacasid baddiiyay gateen oo cad qiyaano qaran ay galeen weli waa dadkii soo hortaagiyiin way cadiyiin baddii soomaaliya gateen isug horta waa hadashay sug marka annaga horta annaga nagama aqli badnid garaadaan leenahay waa kaa dhalinyar waa kaa waaye aragsannahay in badan ayaan ku soo jirna siyaasadda haddii la yidhaahdo ama taariikhda sooyaalka soomaaliya markii madaxdaas aad leedahay baday gateen waa dadkii geeyey maxkamadda adduunka iyo geeyey weliba xataa kenya si cad ula ficiltamay maantana ceebta taagan waa aragtaa maxamed cabdullaahi farmaajo in maxkamadda ay tiri taligay aniga go-aan ma gaarin ay maanta u ceeboobo aad tuug tuuga u marqadhiso waa ka xumahay waa wacdoo meesha yaallo waxa geeyey war sheekh shariif iyo axmed cashuur ma geeni dacwada waxa geeyey xasan shiiqaa geeyey ficilka nimanka dhex yiila kenya waad arki jirtay laba ficilaa dhexdiila say u ficiltamayeen dowladdan maafiyadaa tuugadaana maanta maxkamad adduunka waxa ay soo saartay weli xataa damiir ma liimiya
maanta damiir ma liid miya maanta maxkamaddu waxa ay soo saartay ay leedahay oo maraykanka safiirka maraykanka uu ka hadlaya oo idaacadiyoona ay ka hadlayaan maxamed cabdullaahi farmaajo inuu dhabarka soomaaliya ka toogtay marka taas horta aniga xagga iga dhig soomaaliyana u joodee aniga sharcigan kugu haystaa sharciga sideedaba hadda maali dhaweeta xisbiyaad dacwooday maxkamadday tageen same xukuumadda ku istaajisa waxaa sharciga iga dhigay xukuumadii la rabay inay kaadi saaxiibkeedan jeclaa tahay waa kusoo qabtay horta waxaa wadaa gurigaagii caruurtaadi ayaad adigii iyo caruurtii isla sime adiga aabihii gurigaas adiga aabihii gurigaas maxamed cabdullaahi farmaajo waa madaxweynihii dalka caruurtaadii ee dal ayaa gurigii ku dhaqankoodii diiday firi sheekh shariif madaxweyne maa xan sheekh madaxweyne maa cabdiraxmaan cashuur madaxweyne maa deni madaxweyne maa den maxaa la dhahay madoobi madaxweyne maa waxaasoo dhan waa nimankii badda gatay oo sharcigii jibi iyo kiya waxaa leedahay way saxan yihiin maxamed cabdullaahi farmaajan khiyaano garmu gale horta kowdhe marka adiga gurigaagii caruurtaadii warba adiga barobaganta mesadi weera anoo taagan hayga taagin barobaganta mesadi weera afmishar weliba xataa bannaanka yeelataa aniga hay qaldin adiga ima qaldi kartid annaga waktiga waxaan ka lunnay oo qarka aan ka dhacnay lixdameeyadii aan qaadanay dowladdii dimuqraadiga eed 10 sano ayaa wax lasoo dhisay disi dimuqraadiyada loo kala wareegay kabacdina militariga la wareegay kabacdi markii militariga la wareegay 21 sana kor iyo hoos waxaa lagu lahay warwadadii aan naga leexiseen nagu celiyay oo maamulka noo daadijiya si codkayna aan ugu xisaabtano oo ummadda aan ula tartanno caalamka dadki waa arkaysa way dili jireen waxay rabay suubi jireen kacdoo kadib way dhaceen markay dhaceen kadib xanuun ka badanaa yimiday waxaa la raadiyay wadiiqad lagu baxsado oo dadkan iyo dalkan lagu badbaadiyo waxaa la yidhi maamulka aan daadijinno federaal wax la yidhaha la qaatay iyo dastuur qabyaa dastuurkan waxaa la yidhi intuu geedi socodka ka yaab dadweyne ka noqonayo aan ku dadaalno sharciga iyo isla ogol aan wax ku wadno iyadiya qori dhiib laysugu ahay dowladdan waad aragtay federaalkii 4 qodob ayaa bannaanku ah inta kale maamul hoosaadkooda ayaga iskale waa nimankii keenay tictictori caadiya wasaaradda arrimaha gudaha ilaa hadda gobollada waxay ku dhegan tahay anaa qabanayo maxaa u qabanayo dastuurkaaba idin kala saaray ma annagaa marka sharciganna baraysiin sharciga sidiisa haddaan la dabaqin cadaaladuma timaado meesha aan ka qurunno oon ka urnay waa sharciga waxaan ku dhahay sheekh shariif asoo ila boorka tagaayo dastuurka waxa uu ogol yahay dhaqdhaqaaqiisa iyo safarkiisa wax nibta meelaad ku xanibta wuu dacwooda sharciga aadaa wiil maxkamaddii ayay la tagaa layidhi ma qaadi karin war maxkamaddu ma taqaanaa horta baawarkeeda maxkamadda baawarka baro maxkamadda iyadaa la rabaa in laga kaadiyo markaa horta wax barato oo sharciga barata kabacdi aan isla aadno madaxweynaha aad arkayso asagaa la rabaa in gurigiisa ay ka bilaabato cadaaladda markaas kabacdi hoosu degtaa laakiin hadduu asaga diido yeg aadisaaamedo horta laakiin sharciga ma dowladdaa soo saaray mise mucaaradka soo saaray horta sharciga dalka sharciga sidiisa waa qodobo meesha yaal waxaana ilaaliyo oo ilaaliyo oo meesha ku ilaaliyo waa maxkamadaha hanti dhowrka xeer ilaaliyaha ayaa ilaaliyo intiba nooma dhisan maxkamadda sur maxaa loo diida maxkamadda sur maxaa loo diida horta maxkamadda sur maxaa loo diida maxaa dastuur cidna ma diidin maxkamad maxaa loo diida maxamed dastuur cid diida male adiga ha inkirin adiga adiga cunug yaraa tahaymadahii ilaaguri nilaga dhigay marka sharci meesha ma yaaloadiga ma wax rabtaa burbur iyo fooda rabtaa iyo kala dambeyn rabtaa sharciiyo kala dambeyn ma rabtaa dowladdii hore adaa dumiyey aniga waxaan u doodayo aniga waxaan dhegeyso horta dowladdii hore adaa dumiyey aniga waxaan u doodayo aniga waxaan u doodayo adi maqal horta aniga ma aana dumine dowladdu xuma ficilka ay samaysa iyada samaysay dowladdaas iyada waxa ay samaynaysaa halaageedii ku dhacday waa ninkii laga waayey dadkan badbaadi siyaad baran markii ugu dambeeyey oo baxayay culummadii cuqaashi siyaasiyiinta oo dhan ay u tageen waxaa la yidhi dadkan badbaadi jabhadaa soo galaye isaga bax markaasuu wuxuu yidhi aniga dad layga dhaxli maa laakiin dala layga dhaxlaa wuuna ka dhaweyey hubkii oo dhan shacabku gacantu geliyey haddaa adigu ilmaa taa markaas waxba maad ogey madaafiicuuna ku leeyay odayamarka annaga waxaasa nooga dhiginanaga sharcidaha nooga dhigin annaga sharci daradan ha noo buuburin
شرعي وحنا الضيقه دنيا واحد لو كل حاجه شرعي شرعي قاعد ربنا انه شرعي سيد كواف وسطي حالتك وغلطتي وحي دوا غلطت دلكي ابره كدغتي مالي ادغه ادغه فيري يا كدنبي نيك مقل نيك مركي جوهر لا صمراي مقل جوهر وحربت المره ادغه مقل هرت اسك دودين ادغه اسك دودين جوهر مركي لا صمراي او انت اف جوي لا صمراي بيان لو بدغي او صيحان او صومالي او دنا waxa la yiri wadanka badbaadi booliska oo shaqeyna hay'adaha dawladdu way taagan yihiin isaga bax ma ka yaabin oo soo baxay oo hub galaq ma waxa sax arga xasak waleeday aqalka wakas maxamed siyaad aqalka wakas shacabka markuu ku gelis shacabka markuu gacanta ku gelis markaas aad isku lay hubka aad aan jamaada fiir waxa asbiilima allah iman fiir hada dawladdu waxa kaloor iman ma isha waxa la doow sharciyni sharciyada dad ku dagmi wayso عدات كو دغمو ويسو ادي كو تالا دولي كولا ادي غنيو ادي هر مقدشه فلي با كوغو سورن ددك ديغودا جقاتاي لبدو كونو لوغو سو تور اسكعون مالين وها ايغو بلنا شرعيغو اوللايو انان ابو كاتا ان كو قبطو كو سو سارميسكا بس نمالي غور حتى بونغوري لكن شعيا نو دقاق مرغاس داعي وانا بسلافي شرع ماشي كو جيره محمد هورتا على فود ودا على الشرعي واغاسنا هدي الله نغيرسي هورتي شرعي ام قلب واغاسنا هدي الله نغير شرعي ام قلب شرع على ديني محمد عبد الله فرماج شرعي اسم قادنا ياتي واسك دوفا ياتي شرعي دولته مرواتري كسماي دولته ولا كسو صارت وارت وا ديدي دولته النظام كي وحي كانت هورتي دولته معقويستا شرعي كويستا النظام يكل دمي سوما وحي كديدنت وا انت ادي حتى ادي وحن كربا مامول هوسات استديده aan dastuur kasiisa muxuu madax banayna ma kala taqana awooda ay kala leeyeen federaalka iyo state ka macnaa ma kala saaray waxa dawladda tiriyo ha federaalka oo gudoomiye oo gudoomiye degmooyin waxa lagu soo sheegay farmaajo bedeli kara ha farmaajo bedeli kara hadda waxa kala balbi ha farmaajo bedeli kara qasinka federaalka kala bedeli kala bedeli bedeli hadda saddex ma loo bedeli ar ma saddex ma loo iska dhaafti dastuur kii bedel shi sharci ka dig adu sharci darada gurbaan u tumaysay afar taxbo lagu soo heshiyay sharci dawladda ma amin ama qay ama kan ay sheegisi yaa ku dhaqmaba sharciiga dawladda sideedo horta aan isla faano dawladdu waxa qoran ayay dabaqi kartaa ma hayne riyadteeda ama qarawteeda ma dabaqi karto horta kala baro anaga qarawteeda xabad naga ma gelin iyo saana waxu raba iyo xabad iyo ma gelin dastuurkaas wuxuu ku qoran oo lagu heshiyay iyo maxkamado ilaaliye bas wax kale aniga karaa ma leeyahay dastuurka iyo ayay ku dastuurka dawladda aanu ahnaqin anaga dastuurkan aad qorteen wax dastuurkan cid ku dhaqmo Soomaali dawladda sharciyada shaqeynay dawladda sharciyada dawladda diiday ah gudki ma galiyo walaal saasa karo inta karo wakaalo farga dastuurka qoro mar rabtid adiga qarawga xasa cala qariye farmaajo maasha la fadhi anna waxa ku sheegay qarawga riyadii Soomaali cadde in laga soo baxayo tuugu weyno farmaajo aniga asa al qarinow li isna meesho fadhiya tuugana sheer oo rawo maantana uu ceebobay oo dunida isla arag warawa ogsaaba Allah wax qosun siinigan oo asxaabteedu waa raal lahaad asxaabe kara lahaad or dadkan waa dadka mucaaradka aan soo qabto maxamed iyo niki koorey waxay kamid yihiin asxaabta horta aan soo qabto oo u baahan in dawladnimada la gaarsiiyo dad badan oo fariinaysa hadda waxa ila jira oo sheerki wallahi ma qosil kara dad badan waxa kamid sharekii ii diideen subscribe ku ii diideen fiidiyowyadooda ma share gareeyaan aniga dhan waa inaceen oo hadda waxay leeyihiin farmaaji qeyra laba kun ku siiya labadaas kun abarta u sheegaysa hadda waxay dhahay u jeeda ma ku cafinaa yiri ah waxaan laa soo qoslaa biiraha dilaaci marka waxaan raba daqana dadkaas oo kale inaan soo xareysanaa rabna dadkaas kale inaan soo xareysanaa rabna waa waa dadka mucaaradka waxa way meel fog ma naga jiraan inka umalay mucaaradka meel fog ma naga jiraan mucaaradka kali waxay u baahan yihiin in sharci la fahansiyo sharciga dalkan dastuur male dalkan dastuur male qabi quraan allah wallahi oo billahi oo talo waxa ku jira inay naagin laban inay is gursi karto dastuurka ay ku jirtaa qof ka artina weydi sanu weyn ma dastuurka ay ku jirtaa laban inay is gursi karto dastuurkan horta waa baadil wax jira ma een horaan loo sheegay in horta qabi quraanka laga saaro qodobada xun laga bixiyo dawladda qorsheey wado way in dalkan la gaarsiiyo qof iyo cod kaga maad celinaya dadka youtube ka subscribe ka saaray aad oo maasintiin marka waxaan rabaa in qof walba i daawanay dawladda sharciye keenta sharci dawladda cid ka weyn ma jirto adar anaku
شرعي أنا ودك إنجليزي أنا هذا ودك إنجليزي كان جوا بين مني شيء والله وبالله وطلع واحد أخذ رقم شرعي أنا يا وحنا هاي نيم بريتش لي مويدين شرعي لي مويدين ما نعدي لي مويدين شرعي الدولة ده صوت صارته والله أخذ رقم شرعي الدولة ده إذا جويس البرد إذا جويس شرعي إذا دخل إذا بدش أبارك بعد شرعي نوع كلا صباحي دولة ده صوت صارس واحد سؤال بدال لي دولة ده شرعي على قصة صارية البرد شرعي على قصة صارية وقت إذا اللوفي شرعي على قصة صارية ذلك الدولة ده شرعي بحسة dadkuma ku dhaqmaan dawladdan sharciyeedii marka cid diida dastuuran ku dhaqmaya dastuureeblan ku dhaqmaya reeblan ku dhaqmaya adar meeshan waxaas kama shaqeynayso dawladdu sharciyeed maxamed abdullahi farmaajo duu ila barku xirin wa xirin dastuurka ma la aadiya ma la aadiya lama aadiya waxa la aadiya sharciyeed dawladda la aadiya bindu waa magaalada jir saddex maal magaalada waa bindu dastuurkan ay ku qoranta kuma qorna dawladdu wal qaadanay sharci waa inay qaadan iskuul lama furna shaqooyinka ma furna waxa way dawladdu bandhigay soo saartay waa in la ogaadaa waxa ay ugu danleeday hoosh ee jirtan waa in loo hoggaansamo sharci dastuurka leh meel walba marka dastuur la aadiyo habar walba hadii la yiraahdo laamiga laga celiyo dastuur la aadiyo ma jirto waxas anagu waxaan la kugu sheegay ama dhaqanka iyo dawladnimada aragna waxay tahay sharci waxa soo saartay dawlad sharciga dawladdan cid ka weyn ma jirto waxay ku leeyihiin maamul goboleed maxay waa gudoomiyaal degmooyin فدرالي كله وحسن شيخ وواحد اللي بعطلة نهيسته ووحي حسن شيخ هو أساسي والله وبالله طلع هو هو أساسي وحان هو أساسي ما الله قب حد ما جبت بلا أي بدي قدي إمام القبلة ده كنا مالنا دولة ده عندي إمام اللي بدي الله سكوا هيسن إمام القبلة ده ضل كنا بدنا نقوله دولة ده الشقة ده يكون بحسي وأقل من قدر اللي بعطلة كيس وما رأوا البشيخ شاكر للي وراء غدخر أو بلا أنت كسو أفوفس وواحد كم هذا الحمد لله كم فرق البلد يهير شبال الحمد لله لا بد من دولة تاجرسين dadkooda iyo maamuladooda dawladdu taageersiin ma sha Allah maanta maxamed abdullahi farmaajo go'aan ku soo saaray ka dhaqgali galmudugna waa sida u rajeynin waxa dhiman billan billan insha Allah mushina ka diyaarsan du ilaahay raado dani calal weyne imaraadkiisu aad doona du ilaahay raado kana maba kismaayo baa joogi doono xaraan iyo xalaal wallahi isku joogina axmedow aan ii sheegi axmedow hadduu kismaayo joogina leef doon maba ka hadlaayo baani leef doon maba ka hadlaayo axmedow waa qaan wadan dalkii iyo dawladdi waa gatay kenya u saabtumaya kenya dabada la galay kenyaana dawlad ku tilmaamtay insha Allah maalna maalmahay cadaalada la hormarsiinay horan waa u sheegay waxaan lahayn dadka waa inay is qabtaan maanta shacabka Soomaaliyeed iyo qabiilaadka iyo odayaasha iyo ka is qaban kara reer Jubaland iyo kala raa inay is qabtaan adeer anaku been ma ini sheegna hadda hawiyina waa is qabana si walba waxaan mahay is qabashadeena waa leen hadda waxaan rabnaa inaan maxamed abd maxallaa sheekh Shariif iyo xashiq dawladda faraha ka qaada maxamed abdullahi farmaajo dawladdiisa faraha ka qaada walaal yaalo dawladdu waa in dibsatay war ka wareega ilmaanka ilaahay in galiye ka wareegana dawladdu inay dadku inay isqaba karaan leey waad aragteen xas daara wees dawladda aan gacan gelinay calaadan kasoo qabanay dawladda aan gacan gelinay waad aragteen xaf oo ku rujina galmudug dawladda markay isqabtay adeer dadku inay isqabtaan leey budlaan iyo jubaland dadkooda isqabtaan leey kwaalana dadka qabta ka fiyoona dadka qabta duu ilaahay dhibaatadan xasan sheegan gaarsiye federal i bray ino keenin bray in federalis iman kan laayn ka qaad war waa maamul goboleed waa waxan waa maamul goboleedyo waa gudoomiyaal degmooyin oo dawladdu ay qoodiso oo dawladda ka dambe wuxuu rabaa dani inuu la kulmo madaxweynaha Mareykanka Jim Bujay inuu la kulmo rabaa madaxweynaha Japan inuu la kulmo rabaa madaxweynaha Kuuriyo uu rabaa inuu la kulmo wallahi billahi talaa Kenya Ethiopia maanta Ethiopia ma fiican Ethiopia oo cadawtinimo naga dhaxeyso amarkii maxamed abdullahi farmaajo qad maxamed abdullahi farmaajo wuxuu yiri ciidanka Itoobiyaana dhibaatooyinka shacabkeena ka daayaan haddaan nala shaqeynaysiin cadawgana nala shaqeysan nala shaqeeyo cadaw tirno badan aan naga keen dhaxeysa waxaan sarnaa inaan tirtirro dadkan maamul goboleedna oo sabab imaanayna diid waa laga diid asabo cid dambatay caalamkii sidoo kale waa laga soo xiray bal warkii ay ismeesha ay u biyo shubteen waa idkeen gudoomiyaha degmada Wardiigley haduu yiraahdo waxaan la soo kulmayaa madaxweynaha Mareykanka waran waa wax laga xishoodo haddu yiraahdo maamul gobolka Balendar uu dhoofiya ka waran waa wax laga xishoodo shaqadaas waa la kala leeyahay gudoomiyaha gobolka leh inuu gobolka wax u raadiyo isagoo ra-iisul wasaarihiisa madaxweynihiisa la kaashanaya adeer dowladnimada hadda halkaas laga raadin ma jirto adeer dalkan dastuur ma jirto qof walba wuxuu ku leeyahay dastuur adeer dastuur ma jiro adeer haddaan ku dhaqmaysiin qaado dowladdan wax dastuur la yiraahdo ay qaadan sabab yaraa ta ma jirto maxamed abdullahi farmaajo qeyr dastuurkii jeebka gashteen adigu hadda aad ku dhaqan sharci dawladeed waa la yaqaan aniga hadda dimanta laga dhigo ra-iisul wasaare sharci dawladda waa qana ma dastuur aada dastuur dadku waa inay u codayaan iyo culimada fiir waa inay culimada barka hore baarto dastuurku waa inay culimada ka fadhiistaan waa in sharciga diinta lagu saleeyo
وإن دينت كل جيس وقدم بي أرق وقدم بي أرق بلو وإن دينت يقصدو مركز ذاتك لوجي ليرة هلا عظيم وركي اسمع عنو جيس مركز مدعوين أرق سلو سارة إسيحان مع السلام فاتح والدالينو تصور أنا دل كأن ضد مسلم لا ناي وحن كنا قمنا تصور كشريعة إسلام أنا كتصور كأنه وكتاب دولتنا وحن كنا قمنا سوا كتاب تصور بين بلاي الناس أو قبر النوك كان كل رقم ما إنه هذا نيكا سوحي هو يستوى هواي تصور كي على رقم يا كلي وتصور كي على تصور كان أو نيكي شيء الله نحرسته معيري لبني واجد جورس كراني أمين جيس ما أرت نيكي يحسوسي بلاي نيكا عزت تصور كي على قول نوي إن لبني واجد جورس كرت بإلهين كداري وح كجرد هل مال موقع تلالي ده مويدي أو تصور هل مالك دينت وح أك قصدها بيا تدينت موجود تاني وقبي قرآن يقولي قبي قرآن ما وح كتير ما دول دوا قوم هاد علني شغلات غير هذا قوم هاد علني تصور كوات طورين كم رقميان ضل كان إيه ضد كان شريعة دول الإسلام كدول دوا كم رقمس شرع الدول دوا إلنا هو جالس دول نمط أنا قاعد أبطل شرف عليه ضد كيوتيوب كشير جريناي ضد كفيسبوك يشير جري هذا إنك قوم هاد علني ضد كإلا حد يداوني هذا إنك قوم هاد علني الله يشرف الدنيا أغلب أكتر يشرف كل هذه صوتها واحد بعفينا إنه ودينيا ودقن ودول النمو وعلن كاسي كده بيه أنا وقبيلنا عين منه شخص اللي يفكر إنه أصف ريستو عين منه دول النمو ده هوارته نبضي نور فيف غير إنك تجيها والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.